kulanti ugu caan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay meel ka soo caalamka ka joogtaan. Caawa waxaan galeynaa sidaad hore nooga barateen barnaamij kooban oo kaga hadli doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey maaragtay gumaysiga Itoobiya labada shacab ee walaalaha iskaga horkeenayeen waa Soomaalida iyo Oromada. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhinaca Soomaaliya xaggee ku dambeeyeen magacaabistii guddigii baarista baarlamaanka u xilsaaray dhacdadii foosha xumayd ay ku kacday xukuumadda. Qodob kale ayaa jira oo aan ka hadli doono oo qodobka ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquushay social media inay dhaqaale badan ku bixiso oo dad fara badan oo fadhi ku diri lahaa ay adeejisato oo ay runtii u kaambeyn garanayaan. Waa nasiib darro inteeda la-eg in xukuumadda Soomaaliya ee maanta la rabay inay qaranimo Soomaaliya u raraan ay kusoo noqdaan social media si ay u maalgeliyaan shaqsiyaad maarata ama beejaj aanaa hadda magacaabayn ay ku nooleeyeen oo runtii aan waxba ka xishoonayn oo aflagaado fara badan geysanaya. Dowladda Soomaaliya heerkaas runtii lagama filayn. Waxaa la rabay inay dalka dhaqaalihiisa ay ku horumariyaan dadka barakacyaasha ay daryeel ugu sameeyaan. Qodobkaas waan geli doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii loo baahdana waxaan keenaynaa caddayn dhaqaalaha qaabkay ugu bixiyeen iyo shaqsiyaadka ay siiyeen iyo intay bixiyeen. Waxba muhiim aha inaan magacowno. Mucaaradnimo dowladda ma jirto, laakiin faktiga jira weeye xiriirka annagana loo sameeyey ayaa jira. Dad badan oo waxaad arkaysaan way ka hor arrintii Cabdikariim Sheekh Muuse cadowga loo gacan geliyey ka baroor diiqay, maantana af wax cuni xishooba leh isbeddel lagu sameeyey oo maanta language iyo luqadda ku hadlayaan ay tii hore aad uga duwan tahay. Cabdikariim Sheekh Muuse waxaa weeyaan wadaniyad qofkii wadani ahaa ee Soomaalinimo ku taageerayay halkiisi buu taagan yahay, laakiin qofka isbedelay mataqaanaa dadka khayaanada qaran ku dhacay madaxda Soomaaliya ee khayaano qaran bay ku dhaceen. Cabdikariim maaha, dastuurka Soomaaliya lagu xadgudbay, qaranimada Soomaaliya lagu xadgudbay. Therefore ma waxaad ku difaacaysaa shalay aad lahayd Cabdikariim baa talaaya Cabdikariim Sheekh Muuse? Marmar shilma yar oo lagu siiyey ayaad ku leexanaysaa? Shaqsiyaad badan ayaan soo bandhigi doonaa, waxaan rabnaa kilibo badan ayaad tus doonaa haddii la yidhaho soo mar dhow ilaa berito shaqsiyaadka say u kala hadlayaan toddobaadkii hore, si u hadlayeen iyo toddobaadka say u hadlayaan. Taa halkaasa kaga baxaynaa waa dowladda Soomaaliya especially madaxda qaranka oo adeegsanaya dhaqaalihii dalka, u adeegsanaya shaqsiyaad Yurub jooga iyo Ameerika oo weligood shaqaysan in ay u faafiyaan dacaayad oo ay daboolaan crime-kii ama dembigii Soomaaliya ka dhacay ee qaradumiska ahaa. Midna waan idiin cadaynayaa, dowladda Soomaaliya ruux mucaarad ku ah ma jiraan haba yaraatee, laakiin waxaa la diidan yahay dhagarta ay galeen madaxda qaranka ee indhala-aanta ahayd ee korneyl ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan loogu gacan geliyey dal shisheeya oo dhibaateynaya oo halgan kula jiray uu kaga horeynaa geyiga Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu haystaa, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Dadku waa inay ogaadaan Soomaaliyeed. Dadkan qaylinaya ee fadhiya miidiyaha iyo kaamirada, teknolojigan dad baa si xun uga faa'iideysanaya. Ninka Yurub jooga iyo Ameerika ee halkaas ka qaadanaya xogaasan dareera muu shaqaysto? Qofka inaad shaqaysataa haboon, haddaad qadiyad lahayn inaad dad aflagaadiso iyo warbaahino waa laga fiican yahay, laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu shaqaysto oo isku filaado ayaa wanaagsan. Ni Yurub jooga waa cabay ku tahay in waxoogaa aanan waan haynaa si qaabkii u qaateen lacagta. Haddii loo baahdo maqraatiya xamar jooga ayaan khad ka soo gelin karaa. Shalay toddobaadkii hore qaabkii ay u hadlayeen iyo maanta qaabkii u hadlayaan, in la magacaabo uma baahna totally. Banaankaan keeni karaa waxa weeyaan qowlka qofka uu ku hadlo waxa weeye see malaa'igta garbaha ka saaran u qorayso ayay tanna waxa weeye recording waxaa duubto ay u duuban tahay. Toddobaad iyo badh ka hor rag qaylinaya ooyayey ayaa hadda maanta calanka Soomaaliya moodaa inay wakiil ka yihiin. Calanka Soomaaliya baa iska wada leh, dowladda Soomaali baa leh, dhaliisheeda iyo toosinteeda Soomaali baa u taalaa. Haddaan la toosin qaranka maxaa hagaagaya? Waa in dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmo, waa in sharciga la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliyeed ma dumayso baarlamaanka intuu dhisan yahay ee labada golo dhisan yihiin,
dowladda Soomaaliya ma dumaysaa haba yaraatee. Marka dadka ku hadaaqaya qarankii Soomaaliyeed iyo nabaddii aan helay baa la duminayaa, waxba kama jiraan. Waa in la saxo waxaa ka khalad ah in la daboolo dembigii dhacay iyo khiyaanadii. Taas ayaa dembi noqonaysa, qaran dumisnimo noqonaysa. Haddii la qariyo wixii dhacay oo ilaa hadda baarlamaankii shalay waxay ahayd in la soo xulo guddigii baarista ee baarlamaanka uu gelayay ee go-aanka ka gaadhayay baarlamaanka horkeyn lahaa intay baaris soo sameeyaan dhacdadii dhacday iyo xadgudubkii dhacay, afka ayaa la qabtay oo shalay lama horkeynin baarlamaanka. Marka yaa qaran dumisa, yaa dowladnimada Soomaaliya diidan, yaa nidaamka ku ciyaaraya. Dadku ha fahmaan, dowladda Soomaaliya dadka ka wada dhexaysaa min Jabuuti ilaa iyo Raaskambooli. Dadku waa inay ogaadaan ilaa diridhaba ilaa iyo mataqaanaa Wajeer dadkay ka dhexaysaa dowladda. Marka dad gaara inay si gaara ay mataqaanaa u orordaan shalayna ay ooyeen maantana, maxaad shalay farmaajo iyo khayre kaga soo horjeeda maanta dad ammaanayso? Cajaladihiinni baa duban oo lahayaa shalay ninka khayre iyo farmaajo lahaa talaayo ni Soomaaliya cadow inta gacmaha ugu xidhan oo jawaan madaxa u geliyeen oo jir dileen bay diyaarad u saareen, maantana ammaanaya qofkaas maqadiyad buu leh? Mid kale, madaxweynaha iyo prime ministerka maxay u horimen leeyihiin sharciga? Baarlamaanka Soomaaliya may yimaadaan sharaxaad ka bixiyaan, shacabka Soomaaliyeed may publicly inta hor yimaadaan? Maxay baarlamaanku inuu go-aan gaadho oo guddigiisa howlihiisa wata ay u kala laaluushayaan? Waa inaad dadku ogaadaan. Marka marka waa inaad ogaataan barnaamijka sheergaray waxaan gelaynaa haddii la haydaa dhacdadii barnaamij oromada iyo Soomaalida qaabkii waxuga dhex dhaceen iyo qaabkii uga faa'iideysanayaan gumaysiga Itoobiya. Tikraag aan idhaaho Itoobiya hadda wax la yidhaha ma jiraan. Taana waan gudagelaynaa haddii la haydaa. Marka waa inaad ogaataan, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa inaad ogaataan dowladda Soomaaliyeed Soomaali bay ka dhexaysaa. Waa inaad ogaataan qaabka loo adeegsanayo. Firi hadda social media-yihii dadka Yurub joogay mashaqaystayaasha ahaa ee bartay si loo soo fadhiisto kamerada waxay ku hadlayeen, waad aragteen. Waxaa ku xigay xildhibaanada inta ugu ducfisanayd oo ugu daba dhilifsanayd yaa la adeegsanaya? Wacalaykum asalaam good waxbaraha ka mid a dowladdii uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha waa ninkii prime ministerkiisa la dagaalamayay buu ahaa, waa la adeegsanayaa. Waxaad aragteen ka kale oo mataqaanaa magaciisa ma garanayo u doodayay waxaa dhaqanka ku islaamka diinteennaba ku habboonay ninkii u doodayay magaciisa ma xasuustaada. Waxaa la adeegsanayaa ragga ugu ducsan salaad, ninka salaad caljala leeya, ninka wuxuu ahaa Itoobiya horbooday markay Soomaaliya soo gashay, maalin dhoweyd ayuu qiranayay war hadalka annaga soo gelinay. Waxay adeegsanayaan marka madaxdii qaranka ee dadka looga filayay inay hore u raraan oo mataqaanaa gaarsiiyaan ka bixiyaan ducfinimada Soomaaliya, gubanimo gaarsiiyaan inay Soomaali dhexdeeda kusoo laabteen oo dhaqaalihii yaraa ee dibadda laga keenay ama laga qaaday xoogaa dekadii eerboorka Muqdisho keliya ay u adeegsadaan dad dibadaha jooga oo aan mataqaanaa mashaqaystayaala ay afkoodii ku hadlaan, iyo xildhibaanada intii ugu liidatay ee jawaasiista ahayd ay adeegsanayaan. Bal siyaasi Soomaaliyeed oo magaca leh oo intuu yimaado difaacaya dembigii wixii meeshan Soomaaliya ka dhacay ma jiraan. Marka dadka ku hadaaqaya dowladdii baa la qashqashaadaya, dowladdii baa la duminayaa, waa waxaas waxba kama jiraan, waa nonsense wey. Dowladda waa la saxayaa, khalad weyn baa dhacay, qaran dumis ah meel ka dhaca ayaa Soomaaliya ku dhacay. Waa in la saxaa oo pointiga la saxaa baarlamaanka dadka ku jira ee la adeegsanayo, ee baarlamaankii oo fadhiya rabshada sameynaya, ee aan sameynayn registration-ki. Maxaa la odhan karaa? Soomaaliya qaranimay u gudubtay, baarlamaanka kuwii hore uu ka wanaagsan yahay, shaqada ha loo daayo oo faraha laga qaado. Xukuumadda hadday ku dhex mashquusho baarlamaanka dhexdiisa maxaa hagaagay? Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa hadday dhaqaale u adeegsadaan oo ay khaladkii ay galeen daboolayaan, ma dowlad ba hagaagaysa? Dadka Soomaaliyeed baan la hadlaynaa. Let's allow in la baadho wixii dhacay, baarlamaanka la hor keeno, ay baarlamaanku markaa ka baaraan degaan wuxuu sharciganu ka qabo. Laakiin wixii in la hor istaago, lacag fara badanna xildhibaanada la siiyo, dad dibadaha jooga oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa ku jira aaladahan casriga ah ee fursadahan u helay in la adeegsado, waa nasiib darrinteeda dhan. Muwaadin Soomaaliyeed, sarkaal gaashaan la dhahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda, hadda halgan ku jiray adag oo xilligan adag u istaagay, iska wuxuu qabso ku xoreynaya dal Soomaaliyeed,
يا أنت جعلها يلوجها لقى حري وتشوان مدح لوجلي يا عاصمة الصومالي اللي قالوا فيه مركب قفك الربين والضبولو ما قارن دمس با ما قارن بوهرادين يا مسقارن كدمينيا تاد كانوا حلسوا جيت سنين أنا مركب حل بعنا ضع وحد متشان ومد الصومالية وحال مغلي حل بعنا بدن أما أو كدي إن هديد السورك الصومالي لبالمرو إن لبعت إذا عيسو أو دك دك مد الصومالية سيفل وورك وح كدر إنه إيمانه يو أو لقبا يابو عالم كان إنه سامي كويلاتو أريد أن أقول لك أن الأمم بحنا أمد الصومالية وامد شنتي لو قيبيي أي ولي كالتهاي أن مرتقنا مدح دي قانا كهدي هرسي دي يعني إن مات الصومالية أي نقطو فرقة فرقة نقطو أو أي فيروس ودح قليان هور مركة أتكسو غيسان محايت هاي هدي هالي صومالية انت قفتاني عدو ولي بيان محا مش صومالية يال دولة دي بقى معارض ويهي دولة دي بقى للدومينية نون دولة دي عدو مكرة تمالها لابا بقولي تضبات رشان حلمان بقى فرده لحدن يوحوغا وحفل ان ان اقل كي سرعة يا دومي كرا مكا دولد يا قاعد السن كون هدي شقين وايان او قرب بيلين او النقدين ميل قميسي قررتو وعليكم السلام وقا سدو يا قاعد دورنا يا مدح هدي كرا كون ها كل حسحان قاينون كدل كويال كونستيشكا سومالي ويالا هالوغو نحسحو او هالكا خلط كي قلن هالوغو قاد دالكا waxaa la oran kara khalad ka soo gashay waa lagu cadeyn kara xilka laga qaadi kara waa digniin balasiin kara muwaadinki Soomaaliyeed cadaw uu dhiibay soo celiya la oran kara keena dadka marka la adeegsanayo shalay ninki qeylinayay ee talaayay lahaa qalbi dhagax muwaadin baa la dhiibay talaayay waa sixala oo maanta amaanaya madaxdi qaranka war madaxda qaranka sheegayso qaranka yaa qaranka ma Soomaali uu ka dhaxeeyaa Soomaali bu qaran ku ka dhaxaya okay qaranka Soomaali ka dhaxaya marka inaad adiga kaliya intaad xogaa yar lagu siiyo sandareera ah inaad soo istaagto kaamirada oo barra khatra oo wax laga fiican yahay xildhibaanada saddex xildhibaan ma aha inta kale sharaf ay leeyihiin laakiin saddex xildhibaan ee soo hadda far dheeraatay noqotay waa ninka afraan la yiraahdo isagu aflagaad dabdiisu ay banaanka tahay وعاية أن تبادا أو نلف وحاجة ترتا أنك على جودح برا يسوون أفلاجات ده وين جي سنة يبقى أفلاجات ده وين أيو جي سنة يا سومالي وح أفلاجات دنيا سجال مليون بكوش هاي سومالي ده هذا الله هيسو أفلاجات ده جي سنة يا وإتوبيا أنا يوليه وأفلاجات ده وين سومالي قوم بركة ما هم يا أن وعليكم السلام ورحمة الله والسومالي قوم بيونا أهين أصل نسنس وحاسم عدي حل معنا كانك تي وحن بقى لقيا بيه ووضع جواسيس متغانا ين متغانا سومالي سومالي وحي لي استاقل هذا هو رجل عربي ستيوي حل ما شارك كيسة لقشانيا حل ما شارك كيسة محلو قشانيا دوا تاجوس قبرا ما شكينا سيمبل مركز دولة دي بلد دومينيا دولة دا خالد كي قشي وخيانة قرن وإن الهوركيان مدحدة قرن كالشرعي قدالكو إياه عد كعلن كرتنا ملها سوشيال ميديا انت العقل سيو ولاش ان يريرا يوروب جوغا ايه ان ولي قد شقيسان ان اي سوو دا تهريبي ان هادا برق اي كينا سوشيال ميديا وار دولة دا سومالي باس كلا قف قارو لانا مالا وحاو ايا شلمها نويت لبمانا يا مركا نكا ماانتا انتو مقدشو العقل سو ديري يوروبو سو ديري يا داد كان اديكسان ايا شخصيات انا معنا لهين او يوروب كاقيلناي oon wali go'so qaysan oo soo tahriibay waxa weeyaan waa dhibaateenteeda leeg aan Soomaalinimadu waa lama taabtaan dalka Soomaaliyana waa dal xora madaxdana qofti dad majirta haba yaraate rabitaan buuxa iyo dad Soomaaliyeed iyo kalsooni ayaa lagu doortay khaladkii dhacay iyo jaayfada iyo jirimada ay geysteen hal la saxo taas la taagan yahay waa in la saxay oo golaadaan golaha baarlamaanka inuu baaritaanka guddiga shalay baa in la horkeeno sabtigi maxaa loo horkeeni waay marka qoriga aqalka baarlamaanka Soomaaliya shalay baa ahayd in la horkeeno guddiga toddobada ka koobnaa xubnood ee loo xirsaaray arinta dhacday xukuumadda xadgudubkaysa mise guddiga loo saaray away haddii xukuumadda marka lacag u adeegsato baarlamaanka dhexdiisa ku kala qaybiso oo guddoomiyihii baarlamaanka afka qabtaan
والعك شعري هاي مالي عضيقة وابا سيدي تنتير I don't know العك تحوق فلي اوكي and او سوشال ميديا هي لان يرد يوروب شوكتي امريكا اي افكا قفتان او هالكا العك كسو حولان war soomaali dadkeedi ba dhig baxay oo xariiha quxootiga daasan oo xamar daafaheeda liibiya ku xayiran kuwa ay ku soo dayeen lacagta ay u soo dirayaan ragga yurub ay shaqeystaan shalay waxay lahaayeen qalbi dhagax talaayay talaay muwaadi soomaaliyeed ba la dhiibay maantana waxay ku hadlayaan dawladdi ba la dubanaya qarandiidka kan war qaranka ayaa iska leh qaranka isku sibo ma naqaan wa calaykum salaam wa raxmatullah soo dhawaada dhamaantiin qaranka dawladda Soomaaliyeed isku si dadku uma yaqaanaan war dadka waxaan iska wadaalay shan calankaas shanta xidigood ayaa iska leh Soomaali ku midaysan tahay hadaa diidan tahay aday ku taala qaladkan dhacay waa la soo qabanayaa waa la baarayaa saasi dawladda Soomaaliyeed ku dhisnaanaysa hadaa daboosho qaladka oo tiraa waa ka difaacaya social media hadaa tiraa baarlamaanka dhexdiisa lacag qaadanaya ka difaacaya adaa qaran dumisa adiga ayaa shisheeyo u shaqeynaya oo dawladda Soomaaliyeed inay istaagin rabto maxaa saxmaya marka jirimada dhacday hadaan baarlamaanka lagu dhaxsixin oo la ogolaanin Soomaaliya sidii dawladnimo ku noqonaysa waa in la saxaa oo la ogolaado processka waxaa laga yaabaa in xal degdeg ah loo helo si dhaqso marka dhamaantii wada salaamaya mowduucan waa qodobka waa ka bixi doonaa hadii la hayda waxaan galeynaa dhacdada ka dhacday wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh dhacdadan Soomaaliya ummad Soomaaliyeed iyo ummada Oromiya laga dhex sameeyay ayaanu hadda ka hadli doonaa marka raali ahaadeen yar dhammaantii soo dhawaada meel ka soo joogtaan warad salaamaya ummadda Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynay qodobkeena ugu horeeya barnaamijkeena caawa wuxuu ahaa dawladda Soomaaliya oo dhaqaale fara badan ku bixisay social media dad Yurub jooga oo wadamo laga shaqeysta jooga oo xogaag yaraayo Soomaaliya loo soo qaaray caalamka iyo intii yaraa dekedda Muqdisho laga qaaday airport-ka loogu soo diray Yurub si ay u difaacaan khaladkii dhacay toddobaadkii horena talaay qalbi dhagax talaay qalbi dhagax talaay Soomaaliya lahaa maantana ku hadlaya afka farmaajiga khayre wa alaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh dadku waxay moodayaan farmaajiga mucaarada ugu yahay khayre ward khaladkan dhacay hala saxo way qodobka halkaas kaga baxlay dadkan marka lacagaha qaateena way iska soo afjarmayaan iyaga unbaa ku ceeboobay sharaftu ka dhacday haddii ay sii wad wadaan Soomaaha wallaahi billaahi tallaahi waan haynaa proofkii baan haynaa waan dhaartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya heerka guddiyada loo sameeyey inay maartay miidiyaha qaabka loo soo fangareeyey wixii oo dhan waan haynaa facts waxba uma baahna inaan sheegno magacyadooda beeshashka ay ka hadlayaan waxaasoo dhan waxa weeye uma baahna waad garan kartaan inta qof ee isbedeshay ee ku waalatay qaranka qaranka war qaranka Soomaaliya wuu jirayaa wuu joogayaa adiga madaxaaga kuma jiray afkaagana kuma dumi karta kuma dhisi karta Soomaaliya waa qaran jira oo xora waad fahanteen Soomaaliya waa dal dalkaas waa dal xora oo Soomaaliyeed okay laakiin xogaa yar oo sandareera ah in lagugu wareeriyo waa daciifnimo iyo dal laga shaqeystaa joogta Yurub aad joogtaa qaar baa joogta dalal aan naga fogeyn oo loo soconaya saacad kaliya hadda halkan ku sugana oon garanay
حويان قفل با والريكوردين وحو دبي تطبعات كي هروحو دبي تطبعات كي هروحو دبي لابضا با ويدوبان تاي وانا حينا هدان دونو دوكومنتري با كسبينينا سوو أفر جير صدح تيان قفل با كان هاندية يا لوكينية مر سوو لا تلايق البداية حياة سوماليا هدان سوو لا مدحنا قرنكا هلاغا لا يحد الدنبي ملاها مرشالي بو خاندانا تطبعات كي هرو مركو تلايق لها سوماليا البداية تسول كي با الوحد قد بي مواد سوماليا با لودي بي عدوغا ما تلو حكولي مدحنا قرنكا إيه دادك قرن دمسكا أفو حولي حشو دادك سالكا سكاكا هرينا حدي سي وضو وضان يغا ايا سي وضو وضي لعاكتا حدي كرنا ما تكولي وحان ما يهدان الدبا لغسو قرامي أخياري حاتشو يا حوذة بركة وادي السلامة يا لماتين البرامج كشير قرية وحاق بودا قرينا حدي على يدمو قلب كنا برنامج كنا هدي لها وجود ضمبيا هذا ما سنتهي قلب كنا برنامج كنا أن وحق لنا وحدوك تين المعركة شو معها هاي إن أي حسوق وكان عي مقالة لي لأولي أنا روكا متجن ولي تد سوماليا أو بيرها أن كجن عسلي قاتك يدد حوليا يدد هالجوجة أنت بين لقولي وبيد أورومية وحدو كتير سومالي دا إنه long time ديري سعيين أين أهان دونا ولي قد اسمين الله إن سومالي أورو مدا ولي تفتا ميلا يري يرو بيراء ولبان إنه يوحا اسكو قبسنية أما حولا مرنا كان قد قادي تري دي وادا قد قرنا يسا سومالي دا لحدي دا بحولا ها كان قادة وعيرش اسكو دقاش مركا داد كان أورو مدا سومالي دا وادد كي يسوغو دوينا ولالا هدو جرو أورومية يه سومالي دا وا very close هدي ليلا هو isoo kaashaha luqadda iyo diinta iyo dhaqanka qofka oromada Soomaali markuu yimaado haduu joogo saddex bilood af Soomaaliga looma tarjumayo maxaa keenaya luqadda ma taqana waa dadka waa kushitik waa dad aad isugu dhow waa in ee afka oromaha la oroma language markii la qorayay afarta dadka Soomaaliga markii la soo gabagabeeyay la heergeliyay qoraalkiisa kaas ayaa laga soo dheehday maanta waxay Itoobiya la dumayso in wax oromada dhan way aaminsan yihiin Soomaaliya inay abaal weyn u gashay maxay la dadkan oromada waa dad aad u fara badan waa la isugu tagay dadkan long time ago waa la qabsaday waxa la isku dayay in xataa luqadda laga bedelo way suurtagal weeyday laakiin لكن وحماش كجرا دادكاس وي ما دام اي داد مسلمين هايان ولا ديباتي لكن ولا علي كرواي مركز سومالي دا ابال وين ايهو هايان نغناغن هادا يساماليان وددكي سومالي كبحي اي قحوتي كو يميد اي وحبرتي ايا دادكو رمضا كعيي او قبني مدا هادا كبرا روشي مركز وحال الدوني يا مركز سومالي يا رمين اللي اسكسو عليو او اي اسلايان waan ka saaray walaa waan ka saaray wad maasantay wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka dadka Soomaaliyeed waxa la rabaa in la isku soo celiyo qoomiyada oromiya oo islaaya maxaa ka hadhay Soomaali maxaa oromo ka hadhay 1500 kilometer ama ka badan ayaa u dhaxeeya hadii la yiraahdo la islaayo ma Soomaali ba jiraysa ma oromo jiraysa waxa ka faa'iideysanaysa Abasiiniya haddaba laga soo bilaabo 2006 bishii May ilaa hadda waxay isku dayeen in ay sameeyaan isku dhuftaan Oromo iyo Soomaali wa 2006 bishii May 2016 they try to clash each other between Somalis and Oromos maxaa sababay markaa the reason why Oromo waxay wadaan revolution ah in ay helaan gobolnimo freedom dadka Soomaalidu waxay rabaan halgan adag ururka oo wana lafba hoggaaminaya waxay rabaan inay koos baxaan gumeysiga iskaashi waxa jira Soomaali iyo Oromo marka oo taxaluf waxa la yiraahdo taxaluf ajira taxalufkaas markaa waxay soo kasbadeen
قوميه دليل سيدامو قوميه دليل جامبيلا بين الشانغول يو عفرت يدد فربضة أمبريلا لسميي قبني مدونة للي هاي this time وإن عن إسكح أغنى قميسيا تكرر ويهو قامنا يا يتوب يوحد إلى مجرى دا يسرو وحي توب يليلا ووحد وبلوبا أو ربتي دالو كان رجل باتكو أي دقارها سين شرين بي هاي this time وحي توب يليلا ولو يليلتنا حقيقة المجرى داد بدنا الصوماليا كان حيا ونقنا لكن قف أوروما كمان حيا بدك القفك أوروما على ليش أوروما يتوبيا معها one nation أوروميا nation وي ما هي إثيوبيا وأنا فهمت سير الصومالي ده لو قصبيه ااا إيه لو هست جودي أو كان لو هست عم قالوا يكود أدي سو بركة لما دي يكون اللي حد اللي قصوا بلا بحلقة بشي مي إلا هدا ما دام أركان هل جن كقصوا ده لو كان صوماليات إن أين هو لينكرين؟ وليس كأوركاس ليه هل جمي أوان ألف وهذا كذا تن قلب دجح دولة الصومالية لن أيسر كلو فوق رفته وميساك وليس ك وحديث سوى ذا قطب أه يونايت نيشن كايا الله جه الله أهنت قلب دجح جنيفا يون هو يوم رايت كوميشن كبرك الشريين أو أي فريين إلى صد حبقول لو بقول يتضبعت إن الشن وضن أيا الله جه الله أهنت قلب دجح وحاج على يدو فيديو وين أسوق لين دونه يدو يقرأ على بعضه si aad aya looga hadlay waa wax ka baxsana qeynuka international lawga iyo marti aan bini aadanimada intaba aan marka oromo waxay rabtaa inay ka xorowdo Itoobiya inay free oromiya waad fahanteen taasoo meesha ku jirta ayaa waxa marka meesha yaala إلي تيران ضد الضباب اللي فا لبضة اللي نعبة أو يخ أروما ضد كمارتي ميس النرقة يكون احتراية ويانها وشقيني إيه الصومالي الضباب اللي فكا وضد يرويا وحالا قرتي مركا عيدا مو أيها لقد قرتي نيو بوليس كوليد لنا عن سام تينكس وحالو عربية مركا جس إنا ضد كبروبلم جس إنا دعان إنا ما تدلان إنا بروبلم كاي خوريا تامر كي جستو مركا تكراغ محيو دليهين تكراغ وحويان هلغان كاسو عدا روكا سوماليد اوغا دين ايا روكا كاسو عدا اوروميا كان نوت حاندل معلين كران مركا بكوس اوروميا وحيد اتوبيا عروشة دي بي فرده وميجوريتي وفده ما تقانا ان اتنك ايست افريكا اما ما تقانا اول اف افريكا مركا ليلا ايست افريكا عاني راه اوكي أرامو وحي كبضان تهي ودالك يوغانا وحي كبضان تهي دالك كينينا وحي كبضان تهي مركل إلى ببليشن هان كيني هو 42 بان مرينيا يوغانا هو 400 سمتل عداد مركا مسوى 25 يوغانا سمتل مركا إياغانا هو 50 مركا سيها درتد وحي كبضان يهين مركا داتكاس يتوبيا لحدة دقاني حوق باور كالي وحي ربان إني معيني كران مركا لنا عن نيو بوليس كان لغا قاضي والغو نرباح ورمضا مركا لاس وين يه ويسكاد كي سنية this time مركا ورمضا فهمين نيو بوليس كون يهين عيدن كي إتوبيا ويلا دقالامين أفرتي بلودو دميسة دقال بان أحمري ويسكي علنية نيو بوليس كي باحادة نركا لغا بدلي سي لوكعي ورمضا ولوقعتين السومالي سودوش شعبا لغا دي سردون كي إتوبيا ويانها ايا كودح جرا oromo dhinaca casar waxa la sameeyay in oromadii ayaa dharka laga soo bedelay dadkan Soomaalida xasuuqaya waa dad oroma ah oo la soo carbistay oo u shaqeeya tigreega iyo agaasi niman la yiraahdo Malaysia tigree ah oo ku dhex jirta oo dharka laga bedelay dadkaas marka dadka xasuuqaya waa saas ogaada oromana hadda way ogaatay khaladkii dhacay way ogaadeen xasuuqa dhacay waa la arkay wada maartay xasuuq wadareedka aan loo aabayeen in xasuuqa looga dan lahaa in Soomaaliduna kacaan oromana kacdo meeshan dabka la kala qaadan waayo la isku gubto waxaad ogtiin shacabka oromiya Soomaali inay ka joogaan lambaraado fara badan way noo suurtagal weyday maanta dad Soomaali dhexdeed jooga oo runtii doonaya inay ka hadlaan miidiyaha ayaa jira
marka MK marka Itoobiya ama Tigray waxa weeyaan inay ku survive garan karaan surviving waxay isleeyihiin inuu baad ku survive kartaan haddii islaayaan oromadii Soomaalida dagaal ka dhex bilowdo weyn oromaduna halgankoodii uu ka burburaya Soomaalidana koodii uu ka burburaya iyaga islaaynaya Itoobiya way jiraysaa marka waad fahantay qorshahoo dhan waa intaas waxaa kaloo soo dadajiyay arrintan xasuuqan maadaama qalbi dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse Xamar laga qabtay oo culays badan uu saaran yahay Itoobiya iyo Muqdisho in laga jeediyo miidiyaha Fox ku hayay arrinta qalbi dhagax in loo jeediyo xagaa oo la yiraahdo okay waxaa islaynaya Soomaali iyo Oromo Soomaali baa la xasuuqay Soomaali waa la xasuuqay marka waxaa lagu daboolayaa dambiga dhacay weyn ee Itoobiyana hadda United Nations way ka hadlayaan arrintan Cabdikariin Sheekh Muuse waxay taalaa United Nations ka hadda waa la soo arkay hay'ado badan oo dhowr iyo toban aad isaba jooga inay soo arkaan bay rabaan therefore waxaa la rabaa in la daboolo oo la qariyo wixii ka dhacay Muqdisho ee lagu sameeyay qalbi dhagax ee xadgudubka ahaa ee Soomaalinimada ahayn ee mas'uuliyad darrada ahaa taana meesha way ku jirtaa laakiin Itoobiya markii horeba way waday barnaamijkan isku dirka Soomaalida iyo Oromada wuxuu ahaa continuous for the 1 year uu shaqeyn lahaa Soomaali aad u fara badan yaa kasoo qaxday ilaa iyo gobolkaas Bari dhinaca la ilaa maartay kasoo qaxday Nageyle dusheeda tiro ma laha Soomaali fara badan ayaa kasoo qaxday Galamso iyo mataqaanaa Maays intee tiro ma laha salaxaad baa la isla marayaa hadda ujeedada marka Tigreegu waxa weeyaan in meeshan ay dhigaan ay cadow isaga dhigaan Soomaali iyo Oromo inta Soomaali wad gartee ma malaynaya okay waxaa jirta marka inay maanta isu keeneen labadii maamul ee dabaqoodhiga oo ay leeyihiin arrinta waa la xalinayaa warninkii waxa problemka waday ee Tigreega ahaa ayaa hadda wuxuu ku leeyahay mediation ma sameynaya between two administration how can you behind this problem said ma fad marka isagii waxa sameeyay baa wuxuu ku leeyahay anigi ba dhaxdhaxadinay waa nasiib darro dadka Soomaali way inay fahmaan shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin hubaa inay si fiican u fahamsan yihiin in this Oromo inay brothers and sisters yihiin Soomaali Oromo waa brothers and sisters every corner way ahaanayaan forever and then years to come way imaanayaan okay Tigreega marka benefitka ugu jira waxaa weeye inay cimri dheereystaan in culayska ka saaran oo wanalaf ay ku hayso iyo culayska ay ku hayso Oromia liberations iyo mart revolutions in inta ka helaan chance ay xoogaa just little bit ay sii joogaan meesha waxaan idin sheegayaa Oromia revolution ka socda they are continuous they never stop most of the Oromo cities revolution ka wuxuu socdaa very very well very good ma celin karaan they cannot stop this mart Tigray marka dhibkaas haysta gudaha ayay Itoobiya ka gubanaysaa oo Tigray ka gubanayaan Soomaalidu way leefaan Oromaan xasuuqday Oromaan xasuuqday Soomaali baa la xasuuqay yes dad Soomaali wala la awaday yaa la yeelay laakiin yaa la yeelay hadii Oromiya Soomaali islaayaan si ay u darantahay Soomaali maxaad ka faa'iideysa 10,000 arday gaadheysa oo Soomaaliya wallahi detailka dhamaanayna yaa gudaha joogto dhulka Oromada Nasiriyad magaalada ee Soomaali badan baad degan aan sababay halkaa joogaan to kumanay yaa u darantahay barkeen in la islaay dadkii markaa Hargeysa iyo Burcay jooga hadii la qarinayo maanta oo dad qaar hadda dhibaatooyin loo geystay taas aqle maaha waxaad fulinaysaa ujeedadii gumaysiga iyo ma taqaana waxaad fulinaysaa Tigreega shacabka Oromiya waxay badbaadiyeen Soomaali aad u fara badan bay hayaan Soomaali aad u fara badan ayay ka badbaadiyeen maleeshiyaadkan dadka xasuuqaya ee dadka loogu talagalay isku diraan xaqiiqatan maridi sheegaya dad aad u fara badan ayay hayaan okay Soomaali lafteeda Hargeysa lafteeda dad badan ayaa dadka iyo amaan geliyay
maamulka ka jiray dawladda waxay yiraahdeen dadka lama taaban karo amar bay soo saareen laakiin dad ka tirsan qabiilada oromiya hargeysa jooga waxay noo sheegeen in khadka ayaa naga xumaaday caawana idin maqashiin lahayn laakiin barito promise way waan idin maqashiinaynaa waxay ku hadlaan waxaa jirta marka jigjiga in laga qaaday ilaa 4,000 oo oromo ah 4,000 waxaa loo qaaday oromiya oromiya markii la geeyey habeen hore dadka 20 ruux bay la baxeen oo dileen ciidamka Itoobiya Tigray 20 people oromada marka iyo Tigrayga cadaawad baa ka dhaxaysa adag yaan Soomaaliya oromo cadaawad dhexdina la dhigin oo la idinku dirin Soomaalidu madax yaraan bay qabtaa fara badan waa tan dowladda laga dhisi laayahay waa tan horumarka laga gaari laayahay waa tan Tigrayga iyo gumeysi raacnimada war dadkan waa dadka Soomaalida ugu dhow ee kaliya waa dadka wax ka dhaxayaan ood wadaaga yihiin nabadgelyo ha lagu dadaalo iyo mataqaan in lasoo dhaweeyo dadka danteenna ma aha inaan colaad u qaadno oromada oo lasu abaabulo oo la yidhaahdo la dagaalamo dad baa la laayay Soomaali oo fara badan waa way jirtaa kuwa badan oo kale la laayahay waa sax iyaga inteeba la leynay toddobaadkan hadda dadka la laayay toddobaadkii ka horreeyay 4 baa lagaga dilay meesha la yidhaahdo salaxaad agteeda 4 oromaa gobolka Baale baa lagu leynayaa mad ogtihiin tuulooyinkii degenaayeen oo dhan ee Soomaalida xuduud kala lahaa dhammaan waa la gubay waa la kiciyey ciidanka Tigrayga iyo maleeshiyada la socotay Soomaalida yaa waxa sameynaya dadkan waa cadaadis xoog la lagu hayaa magaca Soomaalida ayaana dhibaatadan lagu geysanaya oo la adeegsanaya new police wax la yidhaah marka waa inaad fahantaan new police-ki laftooda kuwa badan lambar fara badan ayaa fahmay oo ka baxsaday hadda oo galay wadamada dariska marka waxaa meesha ku jira waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed in nabadgelyada lagu dadaalo iyo midnimada in lagu dadaalo colaad in la horseedo oo la yidhaah waxaa colala oromaa dadka naga laysay waa cadow waxaa meesha kuma jira marka guud ahaan akhyaaray arrimahaasoo dhan baa jira waxaba yaraata colaad aad ku qaadayso oromaad kaga qaadaysa malaha iyadoo waxba kaama qaadayso laakiin waad qaxaysaa un waxa weeye iyaga waxaa haysta gumeysi baa haysta nacab gumeysi waxay rabaan inay just free ka noqdaan free oromiya waad fahanteen waa intaas calaykum salaam waraxmatullah marka adigu ma waxaad against ku tahay oromo inay free ka noqoto maarata colonia iyo gumeysiga Itoobiya waa dadkan less allowed to mataqaana dadkan inay xoriyadooda raadsadaan yaan la isku keen jabin soomaali marka xoriyad in laga qaato Itoobiya la rabaa iyo gumeysiga wacalaykum asalaam waraxmatullah soo dhowo xalim in xoriyad laga qaato ayaa la doonayaa abasiiniya iyo Tigrayga iyo wayaana waad garateen dowladda soomaaliyeed sida in dhalaanta isaga taageertay Tigrayga ee u heerinaysa waxaan u malaynayaa ma oga Itoobiya dhexdeeda waxa ka jira dowlad wati vision leh wati strategiyad leh inkastoo cusub tahay Soomaali dowladnimadeedu haddana waxaa fiican la taliyaal inay jiraan xagga istraatiijiyada I don't think so ma muuqato sababtoo ah qalbi dhagax xitaa qabtaan gumeysi buma inuu dhiibeen haddii og yihiin heerka uu maray heerka Itoobiya marayso calaykum salaam dadkii ay gacanta ku haysay labadii qoomiyadood ee gumeysanaysay ugu xooga badnaa yaa isku dirayaan si ay u sii joogaan calaykum salaam axmed soo dhowala marka dowladda soomaaliyeed waxaan maleynayaa way ka dhagalaadahay istraatiijiyada noocaas Itoobiya way tabar yar tahay way kala tagaysaa iyadii baa dhibaataysan iyadii baa mataqaanaa shacabkii Soomaaliyeed gacanta ku hayeen iyo shacabkii dariska la ahaa ayay ku abuureen dagaal ka dhex abuurayaan si ay u cimri dheeraystaan oo ay Itoobiya u sii jirto haba ay maartay doonayaan dowladda Soomaaliyeedna xildhibaanadiiba afka Itoobiya ku hadlaya qaar ka mid ah xildhibaanadoo dhan ma wa calaykum salaam waraxmatullah soo dhow mudane very welcome marka waxa meesha ku jira waxa weeyaan in la ilaaliyo darisnimada neighborka dadka dariskaaga waxa weeyaan xaq baad isku leedihiin khaladkana oroma ma gelin this problem oroma ma create garayn khaladkan waxaa lagu sameeyey
وعليكم السلام وحا سمينية حكومة إيتوبيا كتر إساية سمينيسا قعانت هورانا وحالها ولغو أذيك سدي ماليشيا صوماليا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ليلة سلو ولا الأد بكو السلام داد كان ويلي وقادان مركز صوماليا صوماليا دو وحويان إناد ملبع علي ستماه عل كان وحويان يا قميسي يا عدو وابسينيا ورمو ماها عدو وينا ماها ورمو وحين اوغا باهانتا عاومات دكد مالي او باد مالها وحويان حرية دون وي وقومية دكالية هادا خنطي إذا دليل الصومالي أسو سعو التكالية وأرامو إيا أوروكا أو وانالف هادي اللي بداس لو ويقوه أو اللي اسكدره صومالي أنا قعانتا لغو لغايا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صوماليا قعانتا أيا لغو لغايا وحويان لكن ما أنتا وي شرع سنتهاي عيدا كي توبيا قرن كي توبيا لغو الشيغو مارتا أباسيليا أرامة هالكا كا كبوحدة شعبكي يحفيسيدي ونبي تشوغان way dhex fadhiyaan mashaakilkan weligeed kama baxayso. Waalaikum salaam walaal, aad ba ku salaam, very welcome. Marka soomaaliyeey yaan dadka cadaawad loo qaaday, dadkan waa dadka keliya ee isleenahay hadda waad isu kaashan kartaan gumaysiga soomaali daashaday ee inta badan colaaddu ka dhexaysay. Axmed Guray xilligiisi unbaa taariikhda lahayaa, wixii ka horreeyay kolley way jiri jirtay laakiin ma hayno. Alaab marka in marka la ino sameeyo cadaw oo Itoobiya ay ino sameeyso cadaw dad xurriyad doona cadaw la isaga dhigo Soomaalida khaladkan uu dhacay dad wala lahay Soomaaliya laakiin we have to martay in la radio ya dadkan dilay ya ka dambeeyay waa arimaha in martay la baadi goob alaab dhammaanti soo dhawaada akhyaaray aad baan idin salaamayaa dhammaantiin qof iga qosliyey aad igu fiirsaday marka waan idin salaamayaa dhammaantiin xaqiiqada jirta caawa waxaynu ka hadalnay dadka dib nooga soo biiray haddaan dib ugu noqono qaybtii dadku dhaafay ha dhegaystaan waxaa ka hadalay xukuumadda soomaaliya maanta ka jirta oo dhaqaalo fara badan oo isticmaashay social mediaha dad badan oo yurub iyo amerika jooga oo social mediaha ku shaqaysanayay maalgelin ku samaysay si ay afkooda ugu hadlaan toddobaadkii horena ku hadlayay halgamaagii soomaaliyeed ee loo dhibay gumaysiga ee difaacayay maantana difaacaya nimankan raba in la duudsiyo dhiigga qalbi dhagax iyo khaladkii laga galay qaranka soomaaliyeed qodobkaasaan ka hadalnay waxaa hadda ka hadlaynay shacabka oromiya iyo shacabka soomaaliyeed ee naybarka dariska ah ee boqolaalka sano dariska ahaa kumanaanka sano
أي ربان تكرهوا إن يسكت درام قدر كان كان ديني أو رنتي لو بهاي إن مد سومالي ده لقى حلو دك سومالي وحقاد وهذا الهيان أبا كليبا وحالة كياني ضد أرماء سوماليا أو لآسي وحقاد فربضان أو لحسوقي أو سيح لو دري وأسح رداس للعوضة وحكاد عيو مياد ورو هايسان من إلا مويالة إلا يمقالة هرر أنتو ورنا حيساد دقال وكسوعدا يا إسلاينية ملاش إذا سومالي ذا كان حقورتين يدرك قبطة تكريغا يعيدا تكريغا أو أغازي الليلة وكل احترا أيها وحيلينيا الأرمضة مارتي فيليتشيس أن تاونس أنت سي ويقوبيان ويلينيا تذكر مركا قفك وضان قليا واستفاعيا معدودا كان على أوضي هذا سومالي ذا آدك لوغوح السوقي يدرك شعب كيف بضاني سومالي ذا لوغوح السوقي عيدا كتكريغا أيها جيستي ciidanka tigreega waxay wataan maleeshiyo oromaa oo si new police ko kala kuwaas ayaa geystay maarti dadku markaa waxa way focus ka waxa la saaray on oromaa Soomaali laysa xasuuqday arada waa dhab Soomaali wala xasuuqay siyaasadda ka dambeysay yaa fuliyay who is the behind taa inaad ogaato Soomaali markaa waxa weeyaan oromiya waxay rabtaa inay ka xorowdo gumeysiga abasiin That's a fact. شعبك أورامادو وحيرمان إنه كقاتان freedom for the last 300 years ago معناها إلا from now وحيرمان إنه كهوس بحان قميسيق عباسيني. Okay. وحاسونا وحاكحون كوه كون السومالي دي إتوبيا. That's a bullshit. سومالي قوم مركا مقرع ما. سومالي قوة سومالي وي. سومالي بعد لي. نقل إلا سومالي دي إتوبيا وي stupid ويا. Somali wa Somali pure oromaduna wa oroma pure abasiiniya iyo tigre iyo wixii abasiiniya leeyda waxay jiraan highlanderiska gonder iyo gochaan iyo maqal jiraan dadkan marka finfinaya dhulkan degan ilaa iyo farmahar oromada dadkaas dadka isugu dhownahay waa kushitag Soomaaliga qofki ku sheegay inuu yahay Soomaalida Itoobiya qofka jira taas qofkaas very stupid way that very shame Somali ma noqon karo in Itoobiya. They cannot. Somali in Itoobiya ma noqon karo. Never. Caawu hadda wanaayay ninka Prime Minister ku sheegay ishala ee qolada walow dhashay ee Xaal Maryan ee baqaarsaarka oo ka hadlay. Wuxuu leeyahay Soomaalida Itoobiya iyo kiilka oromada. Oromada in Itoobiya kuma sheegay Soomaalida uu ku sheegay. Very bullshit. Mart. Waxa Soomaalida ma jooga. ميال أرتاح واحد سيدوك ورا الصومالي ده بدحويني حاسة الشيخ بيجي لحد كور الصومالي دي توبي سياسيين الصومالي ده نبى كوه هذا قيه كان جود حبرها كم بدأ واحد مارتي كور بوكسي ده برنامج كده حفلية أوكي تذكر الصوماليات وإن الفهنتان أرما we are neighbors forever and was so in for the thousand of years أوكي محام بركة حلقة وها حلقة إن نبدل راديو إيه gobnimada la raadiyo oromiya gobnimay u socota ayay ku xurubaan abasiini in Soomaali la dagaalanto ma socoto afkooda kuma hadlayno laakiin waxaan ognahay realityga wada kana joogo jaamacadaha macallinka yihiin oo lecturers lecturer ka wada yihiin halkan waa wada scholars waa dad wax bartay sabtiga soo socotana waxa jiri doona shir la wada qaban doona Soomaalida iyo oromada wada kan oo televisionada international maartay media loo yeeri doono faktiga waxa weeye oromo col inooma aha waxay rabtaa in Itoobiya ka xorowdo Soomaalina oromo col uma aha maxaa marka dadka Soomaaliyeed afka loogu adkeynaya nimankaas dadkii way xasuuqeen waa cadaw war dadkan waxa ka faa'iideysanaya gumeysi inaga hadda Soomaali hadaan nahay new police kan oromada laynaya ma Soomaali bay matalaan ma inaga dirsanay oo in oromo soo laayay taas aan idin weydiinay oromo badan bay nala joogto kulay afkooda lagu hadlana way rabaan inagu ma ina dirsanin Itoobiya dirsatay iyo Tigray iyo Wayane oromay soo laynayaan gudubtay kuwaas galeen Soomaali baa loo laayay waa inaad ogaataan wa calaykum salaam wa raxmatullahi wa barakaatuh gudubtay galeen new police-ka iyo oromada ay xasuuqayeen halka sano waa tan Soomaalida maanta loo laayay waa inaad ogaataan
oo ma markay kici weeyday oo yeel weeyday oo idaacadahooda ka hadleen oo yidheen waxa ina leenaya waa new police waa ciidanka Itoobiya ee ragliga ayuu ka tirsan yahay Soomaali ma matalaan new police they are not represented في Somalis يا مشار كسية يونيفورم كيا اسكالا قرقة يا اسكالا يا سي فيكل باورتي وطا ده ايتوبيان سومالي سيدا درتيد سومالي وين اي لغي يالاتو او عقلي يالاتو او اي ديب اولاباتو محايا يالي داد كان ان ورمضا اه سومالي دحلي دعب سيدا كتشوغا waxaan dadka fariinta direyna caawa afmeer tv waxa ay tahay walaalayaal oo dadka nabad galiya waa dad magana waa dad ka soo cararay gumeysiga waa dad Soomaaliya nolol soo raadsaday iyo dhulkeena dhulka barwaaqaysanaysa waalaikum salaam dhulkeena dhul cagaar bay leeyihiin waa dhulka martay biyuhu qulqulayaan ilaa toddoba weeyo martay dhulkooda maanta way ka gaajisan yihiin Soomaaliya ayay naf soo bideen marka dadka noocaas aha in lagu dhibaateeyo Soomaaliya dhexdeeda وارين عن سعني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا سؤال هذا دمانتي أوكي إن نجم حار هذين إلى مركز سومالي وحاربنا إثيوبيا كحرون إن على يقول يد مرحبا سومالي إثيوبيا مرحبا أنا I don't like it أرما مرة أرما إثيوبيا إن ليلا أرما is the nation وأذكرت سوما مركا دتك كوه ذاقية أو سومالي إثيوبيا سومالي إثيوبيا iyaga ayaa ku fiican inay xaq aan naga maran oo la dagaan Itoobiya anuu waxa dhihi lahaa jamhuuriyadda qaar kamida in la raro xaq aan ay ka maran Soomaalida si ay u raacaan abasiiniya wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sababta oo nin xamar jooga ama jooga boosaas ama hargeysa ayaa wuxuu ku leeyahay Soomaalida Itoobiya wa eray fool xun oo qadafa oo meel ka dhac weyn ku ah yaacne Soomaalinimada Soomaaliga ma Itoobiya dhashay miyuu ku abtirsanaya walla haysta dalkaas waa dad Soomaali oo la haysto weey dhaha Soomaalida lagumaysan dhaha ogaadeen ma kareysaan halkaas ay dhan xanuunaysa Soomaali galbeed dhaha okay wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh dadka marka waxa looga baahan yahay war inaad qadiyad qof ku leeyahay ma aha dhalinyarada Yurub joogtay hadda intay farmaajiya khayr lacagta u soo direen waxaad aragtay ka sheegay ee la isticmaalaya ha noqonin Soomaali waa dad jira waa dad dignity leh waa dad xurriyadda jecel waa dad gobolnimada jecel oo geesiyeen ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo taagnaa markii dhalinyarada hadda Liibiya lagu haystay si ay u gurmadeen hooyo Soomaaliyeed xarada qaxootiga joogta Kenya oo ma taqaana gabadheeda la haystay maalin ay soo hadashay qofka soo Soomaaliyeed jeebku gacanta geliyay waa dad marka sidaa u wada dhashay oo isku xidhan gobolnimada laakiin marka la raadinayo Soomaalidu iskuma xidhna hadda maanta hadda intii naayidera ku jirta hadda ina waa dhibaataysanahay oo shakhsiyan idin ku soo cabaado waad xalaad itaraysaan hadda ina laakiin dalka aan xoreyno waad iga leexanaysaan maxay tahay sababtaas waa arrin la yaabaya hadda haddii aan idhaa dalkaas la xoreynaya waxa weeyaan nin walba wuu dhuumanayaa laakiin hadda idhaa dhibaato jirto oo ruux baa inaga xanuunsan qof baa la xiray qof kasta Soomaaliya lacag buu keenaya waa cajiib runtii aad bay cajiib u tahay isku soo wada duuba dhammaantiin anoo mar kale idin salaamaya waxaan messagekan dirayno mar kale dalka dadka ormada ee Soomaaliya jooga ha la nabadgeliyo dad Soomaali oo kumanaana ayaa dhulka ormada gudihiisa jooga oon waxba loo geysan waa inaad ogaataan arday ka ahaa degan oo maartay dhul badan degan aan waxba hadda sheegsheegayn oo waliba u badan dadka jamhuuriyadda Soomaaliya ka yimid caasimadda Finfinne ama Addis Ababa Soomaalidu way ka buuxaan boqol kumanaan baa joogta dadka ugu badanna oromo wey calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ciidankii bay ku jiraan cid waliba ka buuxaan yaan la colaysanay dadkan xorriyadda doonaya ee oromada ee la doonayo in laynagu ragaadiyo oo hadafkoodii laga leexiyo oo inaga inagu soo jeedsadaan innagana xurriyadii aan doonaynay laynaga leexiyo oo cadu oromada laynooga dhigo arrintaa laga waanto dadka Soomaaha jigjigay iyo wadanka jooga ama maamulka lagu sheegayo iyaga ayaa u baahan in la xoreeyo dadkaas waad aragtay tabartay leeyihiin markii shacabkii Soomaaliyeed la xasuuqay inay waxba ka qaban waayeen dhagarta iyo iyaga loo adeegsaday markii hore in oromada colaadda laga raadiyo iyaga la isticmaalay ilaa alaanan
waxaan qabaa dadka iyaga laftooda inay dulman yihiin, sababta oo ninku hadduuna amarkiisa iyo xorriyadiisa ku soconin iyo rabitaankiisa, waan hubaa kuwa jigjiga jooga inayna oramadu cadow u ahayn. Laakiin waxaa leeyahay follow the order, do this ayaa lagu leeyahay. Waad fahantay soo maa? Dadkaas iyaga ah iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin dadka la xoreynayo ayay ka mid yihiin. Inkastoo aan ku waanin lahaa dibadaha yimaadaan inay baxsadaan oo isdhiibaan inta dadkooda dhibaatayn lahaayeen. Sideedabana waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka jigjiga lagu sheegayo dadku ma diidana, waa inaad danteenna ku gaarnaa. Waa dad inay magaalooyinka joogaan oo gumaysiga u carablanaadiyaan, dadna ay halgamaan. Laakiin kuwa gumaysiga la shaqeynaya ma aha inay dadka dhibaateeyaan oo sida cadowgu umataqaana u faraya fariimaha ay dadka ay u xasuuqayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay ma aha kulligan duurka aan galno oon qoriga wada qaadno. War dadka way ku filan yihiin ciidamada dagaalamaya iyo shacabka inta taageersan halganka. Inta gumaysiga la socota si asluuba mataqaana u jooga magaalada oo gumaysigana dadka ka badbaadiya. Waalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow hudda soo dhawaa. Marka haddaa isla daacad iska dhig oo dadkan dhibaatee waxa weye waa dhibinteeda leeg. Waa sidaa goodax barro oo kale iyo ragga baarlamaanka dhexdiisa ka qaylinaya oo ka aflagaadeynaya halganka iyo jabhada oo wanalaf waa ay arkayseen wasiir u hela wey. War may arkayseen saan idin difaacay. Taasaa socota. Marka shacab iyo Soomaaliyeed ogaada ummadda Soomaaliyeed jigjiga joogta iyo maamulkaas waxay ku hoos jiraan tigreega. Intii waxaa laga yaabaa kuwo badan baynala joogo taageersanaa, qaar hadda waan arkay soo galay. Dadkaas iyaga ayaa dulman, iyaga ayaa dulman sababtoo ah waxaa kor taagan saraakiishii tigreega garab casay fadhiyaan. Maalin kasta waxaa leeyahay diyaarada soo raac, maalin kasta waxaa leeyahay ciidan keena halkaa weerara meesha gala. Iyaga ayaa dulman oo ka mid a dadkan xorriyadda loo raadinayo ee loo dhibaatoonay. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan barnaamijka sheergaraya si uu gaadho shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jecel lahay marka messagekeenu inuu noqdo mid positive oo peacefulia oo ku saabsan xagga human rightska iyo dadka neighborkeena inaan kala nabadgalo. Ma aha mid violencia, mid aan cid ku maagayna ma aha, mid Itoobiya ha lagu baabiiyo laleeyahay ma aha. Itoobiya waa gumaysi gumaysata dhulkaa Soomaalida ogaadeenya iyo dhulkaa Oromiya ama Soomaali galbeed cid walba waxaa jeceshiin. Waalaykum salaam. Yaa Itoobiya gumaysa? Itoobiya waxay rabtaa inay gumaysato caasimada qaranka Soomaaliyeed. Hargeysay rabtaa inay gumaysato. Jabuuti already way la wareegtay. Bisaraaxa Soomaaliyana waad ogtay ilaa Kismaayo joogtaa. Baydhaba iska da hadalkeeda. Gobolka Gedo tirsi ma laha. Gobolka la yidhaaha mataqaana muxuu ahaa Hiiraan tirsi ma leh. Galguduud baa meelo kamida fayowda ay waxoogaa. Waxay ka abuuratay sunna waljamaaca waxaa la yidhaaha meesha la gura dhuusamareeb. Dowladdu ma tegi karto. Qof Soomaaliya wadaniya ma tegi karo. Itoobiya marka waa taas. Marka hala taageero hala taageero halganka ay oo wanaalaf wado waa waajib in la taageero, sababtoo ah waaba difaaceenna xorriyaddeenna iyo waxa ku jirta nasteexeenna iyo soomaalinimadeenna. Wiilka oo wanaalaf ee qoriga wata ee dagaalamaya wuu heli karaa inuu halkan aad joogtaan oo kale yimaadaan. Maxaa geliya hawdka, muxuu timaha ula baxay, gobonimo ayuu raadinayaa. Dad ayaa waxay ku calacalayaan, inkastoo barnaamijkeena mawduuc aanu ahayn, dhulka horumar ayaa ka jira, waa la hormariyey. Adar ayaa dhulka hadduu horumar ka jiro maa loo ogolaado international media. Waa dhaweyd baan tagnay BBC-da raalli ahaada. Waa dhaweyd baan tagnay BBC-da iyo kuwan Reuters iyo kuwan aan la hadalay. Itoobiya ma ogola bay dhihin. Dalkanaga waxaan ku dhihi waxa laga sheegayo Itoobiya sheeganayso maad soo aragtaa inta idaacadihiina ka sheegaysaan. Waxay dhihin Itoobiya ma ogola hal hay-ada inay tagto, hal wariya inuu tago, United Nations inay tagaan. Marka waxa weeye waxaan been ahay tigreegan waa dadka ugu beenta badan, been hawaas ma maqasheen, boqorkii loodhan jiray. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsan tahay Cabdi dhammaantiin. Marka waa inaad ogaataan dadka Soomaalida waa la kala raranayaa. Hadda xamar waxaa ka socota iyo xukuumaddan, anigu shaqsi mucaarida kuma yihi, haddaad ogtihiin iyo midiyahan afmeer
معارضكم معه لكن وحدوك تين إنا صوب بحذي إن عالم كي لقاها الله يصوماليا شنت الصومالية للي هي لقاها الله يو جنسية ده لقاها الله هذا وصوص عطه إن ليرا تدك حدود بيرات حاجة كجرا إن حبكم على عالم كان ذرفر عالم ولا بدلية وات فانتي صوما إن ليرا هو إن متقنا وحام وادنا أنت اللي برسبك كريه جوكت wat fan de soma en waxa weeyaan umad Soomaaliyeed dhamaanteed waa hal weey calanka shan xidigooda ka dhaxeeya waxaan hadda baarlamaanka Soomaaliya faktiga jira golaha wasiirada Soomaaliya waxa la noo sheegay 20 tiro ka badan inay haystaan baasaboorka xabashida inay haystaan Ra'iisul Wasaare ku xigeenka jaga sare ayuu Itoobiya ka soo qabtay maxkamadaha sare ee dalka Soomaaliya ninka xukuma ay haysta waa nin maxkamadaha soo xukumi jiray halkaas waa Soomaali wey marka iyagu muwaadiniin bay noqonayaan markaas ummad Soomaaliyeed way isku dhex nooshahay waa dal isku mid ah yaan la kala rarin Soomaaliyeey dowlad Soomaaliyeed farintaas dowladii hore waxaan isku ma dhex gali jirin Cabdullaahi Yuusuf xilligiisa ba calanka la yarta taabtay wuu diiday Allahu naxariiste wuu diiday inaan laga hadlin سؤال لنا ها سؤال لنا ده هل قاسي فرد عالم كده بلا فرد ده مركا سومالي كلا ورا رسم بحقي ما ريا مركا وحويا مركا النظام اللي هنا قف كسر سومالي وكسر هيرانيا حمر هذا تدكوا وهم وينين هذا يعني هلا وسو تاجي صعبتم بدن باشري حوجا ديسابوينت ده شرا سيدي ايود عادي ارنتن سركان سوماليه لوجود دي بيجو ميسيجا سومال هنك سوماليه بوت شوي مركا وأنا صور قوكر يا هدي لسوع اليو على هذا وحر على هذا مركا أخياري وصور قوكر يا سومالي دونا وهالوي ما قيب سنة وإلى ذو قتال جودهان شعبك سوماليات هي شعبك أورمية أروح عن قبائل يدد درسيهين تدور عليهين ليسوا صور وين كريو على هذا إلى السودوية وأهرين ماشي كجرتا سوقتوا درس كاجا لما على يستو سيادة با كوريا كوجي هذا على النقطة نبض قليل ما كسر حنايسا بنا ولا بهذا قريب هذا جنت هاي كوريا كوجي هذا علتهين يعني ما موقف صورة قال ما المركب حويا فيفا حبشي يتوبي كلها مارتي والجرافت مركا جودهان البرنامج كنا إنا حسن كذا هالليدي وحلو بهاي هاي من نمط أو مط سوماليات برنامج السوماليات هذا كان قيم تحوق قل يوم ما تشكي جوين هذا ماشي كسعودة إن أردت لقيت شو جو إن لقيت دقين شيء ده إن سوماليات وحالت هاي إن على السوماليات عن الفرق عشانن يو أمضى السوماليات قضية ده جودهان إن قف كسو سوماليات نك شو جو دير دبا ينك تشوغا وسانو شغني ان راس كامبوني اي واتشير وحالا على كاس ايا لو دوكسانيا باوع كوين ما جفت هذه الفرق لي مرك تاس واتاس دولة الصوماليات فرين ايان هلكن ودرينا دولة هرتا وي ودولة عردنا او ان هذا الله هي سردون بيلاد هي حوق بيلاد لكن وحافي عن استراتيجية دولة دينا يلاد هي استراتيجية طلك عدو واجع أما درس كاجع أما بيون ملك فوق وإن أدوكت هاي وح إمانة يي وح كده صعدة تورد إن هذا حمل كتيرته وحال مني لما صعد طبعا إنسان يتوبي وح كصعدة ورمية وح كصعدة ورم ما حس هذا لا صعدة هاي خلاصات كان مدعي مركا وحاد مدعين آدي آد خلاص دوق قليه ومركا سلسي قليه مستيك أنا مستيك أنا مستيك marka waxa weeyaan oromiya way xoroobaysa free bay noqonaysa dowlad Soomaaliyeed waxay noqonaysa way degaysa oo waxa laga deynayaa faragelinta dalka Soomaaliyeed ee baaxad leh la haystana isagu waa dalka ugu horeeya ee ugu talaabo qaaday ugu hor dhawaaqaya xurriyadda wuxuu leeyahay ciidan wuxuu leeyahay kaadir bislaaday yaani waa xilli dadku ay u bislaadeen inay haataan xurriyadooda
marka guud ahaan waxaan leenahay shacabka oromiya in walaalaha nahay hal la ammaan geliyo yaan colaada raadin soomaaliyeed waxaan u baahanahay nabadgelyo waxaan u baahanahay good neighbors waxaan u baahanahay wanaag ayaa loo baahan yahay inta hadda iyaga inagu dhex noolee soomaaliya joogta inta in ka badan ayaa waxay joogta gudahooda shay ay degayeen waxbana lama yeelin laakiin meesha dadka wax lagu yeelay awooday baa la yidhaah iyo magaalooyin kale oo dhinaca xiga waxa weeyaan waxaa ka dambeeya tikreega ka dambeeya oo sakarada waxay isleeyihiin labada qolo marka islaayaan kacdoonka iyo xabadda laydinka deynaya taasna ma istaagayso Itoobiya waxaa la yidhaah ma sii jirayso oromiya state baa imanaya iyo statekan kale baaxadda leh ee ummadda soomaaliyeed uu xoroobaysa dagaalkana jabhada ONLF dadaalkii ay samaysay ayaa heerkan kusoo gaadhay Itoobiya 2006-dii khiyaaray anoo idinku dheereeyay barnaamijka waxaa dhacday 2006 safiir Mareykan ahaa oo Zambia laga soo bedelay oo loo soo bedelay Addis Ababa ayaa question lagu weydiiyey Congresska Mareykanka waxaa la yidhi Itoobiya ka waran Itoobiya wuxuu waa dal aan caawino oo gacanta ku hayno oo aan mar kasta protection aan u sameyno laakiin buud haddaan arrinta gobolka ogadeen haddaan la xallinin Itoobiya way la degayaan buud way iska biciisadeen aad bay u sahladeen waxay ogaadeen inay xoog badan siiyeen oo dhaqaale badan siiyaan oo ay lambar fara badan Itoobiya tahay therefore 10 milyan ama 9 milyan Soomaalida ah maadaama Soomaali weyn tii kala cagta lagu hayo oo warlords markaa ay lagu sii daayay wadaado qiyaasuhu waxay ahayd in Itoobiya marka ONLF ayna loodin karin hadda maanta waxaa hadii sheegaya inay tikreegu cadeeyeen oo yidhaheen dagaalkii aanu la galay jabhada ONLF iyo shacabka Soomaalida ogaadeen waanu khalad booha waxaan ku shiray toddobaad kale soo dhaafay magaalada Maqale ee caasimadda Tikreega hoosta ayay ka xariiqeen dagaalka inuu guuldarro u ahaa Tikree inay ku waayeen kumanaan wiil oo maartay Tikre ah inay halkaa ka dhimatay xasuuq kumanaan boqolaal kun oo shacab ah oo ka tirsan dhulka Soomaalida ogaadeen in la xasuuqay 82 magaalo akhyaaray kiyasara broga which one 82 magaalo ayaa la gubay ka warama 2007-dii 2009-kii waa 82 magaalo iyo shacabkii deganaa oo dhanba dadkaas waxay soo sameeyeen dabar adeeg fara badan oo xoog leh oo xoog leh oo xoog leh soo sameeyeen wallahi baan idinku dhaartay been idiinba sheegayo aniga jabhad miyihi waxaan u kaanban garayaa human rights-ka iyo mar dambe waxa hadda soo qorta mahad bejkan mar dambe ma soo galaysi okay dad badan oo tikraag u dhaleen baa meesha jooga moogta marka waxa weeyaan inaad ogaataan okay raalla hada isoo qoro qofkii dabdarro wado dhawaan ka saaraya marka akhyaaray waxaad ogaataan halganka ka socda dhulka Soomaaliyeed inuu sharciyar ahayn dawladda Soomaaliyeed waa la burburiyay markii dawladda Soomaaliyeed la burburiyay ilaa al aanan xalana ayaa waxa ka dhisa qasriyo innaga villa Soomaaliya farmaajo noo muuqday madaxtooyada Soomaaliya waxaa la raadinayaa si loogu hoos bixi lahaa oo Soomaaliya ay u heli lahayd hal mar nafis ay dowladnimadeeda ay u madax banaanaato hawadii Soomaaliya ilaa hadda ma taqana maalin bageed la fadhiisanaya mar waxaa loo rarayaa Seychelles mar waxaa lagu soconayaa xaggan mar hadda xamar baa qalabkii la keenay waa loo dhaanteynaya waad fahanteen marka waa inaad la socotaan Soomaalinimadu ma aha marti cidna kuma aha dowladda Soomaaliyeed in la wada taageero ayaa loo baahan yahay xaaladan Itoobiya kasoo cusboonaatay ay tikreegu rabaan inay Soomaalida iyo oromada cadow isaga dhigaana ku baraaruga waxba kama jiraan oromo waa saaxiib ummadda Soomaaliyeed waa neighbors waa walaalaheen iyaga ayaa ku filan dhib in ku filan iyaga ayaa la hardamaya oo la hardamaya gumaysiga wayna jilciyaan hadda oo meel xun ayay gumaysigu ka maraya
هذا ما سنت هاي بلاك على هذا مرك أخياري واحد وقتان دادك الصوماليات مالك السوء أي تشوغان وأول علوي شعبك أورمضا والله ما لا صدح بلو مرك الصومالي تشوغان لو قد الصومالي كوها ضيا ما تفتانين سواحيليا أما سود أفريكانا أما ما تغانا عضانا أنتو الصومالي تغو حمر صدح بلو قدوه ده في الصومالي كوها ضيا مجرى واي أي أورمضا إيزي وقبرانيا في الصومالي waa qofka Soomaaliya iyaga oo easy u baranaya some connection baa jira ma taqaana language and culture maalta marka dadkaas waa dadkii nooxiga Soomaali hadaan nahay marka leeyahay Africa very close waxaan ku nahay dadka oromada aan ilaahay baana Soomaalidi oromada meel ku wada beeray isma horayaan tigreegan hadda isku dilay waxa ka yimideen 2000 kilometers maqale ka yimideen waxba naga ma dhaxayaan marka walaalayaal dib baa dhacay dad Soomaali oo badan ayaa la xasuuqay een waxaana ka dambeeyay xukuumadda Tigreega ama wayaanaha wayna ogaataa wayn la ogaadaa ujeedada ugu weyn ee loo xasuuqay shacabkan shaarka oromada loo soo gashanayo waa isku diris waxa dhinaca Soomaalida ka socda Malaysia new police leeyahay oo shaarka Soomaalida qabta oo oromada sida u leeyneysa marka barnaamijka uu ka weyn yahay oroma iyo Soomaali uu ka weyn yahay waa waxa weeyaan waa istaraatiijiyad ay rabaan in ay soo diraan Soomaalida oromada taas samartana waa fashil way cadaatay oromada hadda way wada fahmeen idaacadahooda aad looga hawlgalay sabtiga soo socota magaalada aan joogo waxa lagu qaban doonaa press conference oromada iyo Soomaalida isugu imanaya media caalamka oo dhan iyo ka Soomaalida loo yeeri doonaa wada arki doontaan marka waa inaad ogaataan marka hadda ku ceeboobeen Tigreegi maanta ayay u yeeleen kuwii jigsiga joogay iyo kuwii Oromiya ee ma taqaana maqaarsaarka ahaa marka halkaas la isugu keenay ee waxa laga hadlayaa in khalad baa dhacay waan baareyna xukuumadda baa timid TPLF this problem oo maad why ay dadka isugu dileen marka hore because media alhamdulillah maanta waxa la haysta lak TV-ga oo kala la haysta yaa been loo sheegaya marka Oromo Media Network baa joogay life looga daawanayo Itoobiya waad garatay Soomaa waxa weeye marka inaan ognahay wax kasta oo jira waana ogaataan Oromo Media Men Network waxaan leenahay thanks for message ka ay marka soo gudbinayaan ee ku saabsan nabadgelyada Oromo Marti Owen TV gas wuxuu fuliyay wuxuu sameeyay wax aad u sareysa ay sameeyaan waayo hada todobaadkan oo dhan waxay ku jiraan message shacabka oromada ay la hadlayaan oo leeyihiin problemkan oo Tigreeba wada Soomaali ma aha khaladkii dhacay waan baareynaa hal joojiyo colaada Soomaali ma aha magaalada Gindir waxaa timid 15,000 oo dhalinyaro oo oroma oo ma taqaanale Soomaalida la dagaalamayna ma ogtiin odayaashii oromada intii ka hortageen anuu dhulka ma tagin Gindir baa la yiraahdaa ma aqaantay oo jirta harar 15,000 baa timid oo oroma oo ciidana oo rabta inay la dagaasho Soomaalida odayaashii oromada intay u tageen oo idaacadihii lagala hadlay nin walba gurigiisa ku noqday waa khalad sirdoonka marka Tigreega oromadii bay soo abaabulayaan ma taqaan waxa la leeyahay dhulkiini Soomaali baa kusoo duushay Soomaali baa qabsanaysa taas ma dawladda walaalaya taas dawlad maaha meesha meel lagu kala tagay Itoobiya way u dhamaatay waa lagu kala xoroobayaa qolo waliba waxay qaadanaysaa xaqeeda Soomaali marka ha loos kareenina adeewna ha samaysanina qoladan oromada ee hadda meesha fiican hawsha marinaysa ee Itoobiya dhabarka ka jibisayna yaan la qashqashaade waxay u baahan yihiin encouragement in la caawiyo in wixii lagu caawin karo lagu caawiyo in Soomaaliya dhexdeeda lagu nabadgeliyo Soomaaliya waa baan aragnaa kuwii Soomaalida ay halgamayay baa laga soo qabanaya marka ninkala oo shisheeya waa maarta cajiib marka laakiin in shacabiyan loo nabadgeliyo taas waa baarta beautiful waa xub wanaagsan marka sida bini'aadamka wuxuu ku wanaagsan yahay inuu ismaqlo ee laga feejignaado wixii dhibaato ah maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed way dhibaatoodeen xaqiiqatan qarankiiba laga dumiyay waxaa loo abuuray dagaal oogayaal waxaa ku xigay wadaado hadda waxaa ku xiga balaayo kale oo ina garanayn waxaa hadda la keenay
ciidan la yidhaah nisa oo afka duubta oo leewaa ciidanka qaranka. Waxyaalo fara badan ayaa jira. Ilaahay baa xaalog dalka Soomaaliyeed inuu soo kabto, qof walba oo Soomaali uu ku rajaynaya haddii hoggaami fiican la helo. Hoggaankan maanta jira sidii dowladda kacaanka u dhashay waa midkii la aaminay. 7 bilood markay jireenna waxay ku dhaceen dabin kan dheer bay ku dhaceen. Dabinkii ay ku dhaceenna sidii ay uga dabaalan lahaayeen ma garanayaan. Blog ayaa saara walaal, fartuun ii sheeg qofkaa saaray ii soo qor magaciisa. Hadduu yahay qof caytamaya khadkan galaynaa Soomaaliya ka wareysanaynaa nin siyaasiya oo naga soo wacaya Muqdisho. Marka asalaamu calaykum. Soo dhawow mudane, aad baan ku salaamaynaa. Kusoo dhawaa Afmeer TV live, dad badan ayaa ku daawanaya, dibna ka daawan doona. Maxaad xogihii ugu dambeeyey barnaamijkeena? Horta caawa wuxuu ku saabsanaa in aan kula qabadsiiyo qodobka koowaad wuxuu ahaa oo aan soo gaadhay in ay dowladda Soomaaliya maanta xukuumadda ay dhaqaale fara badan ku bixisay social media-ha, dhalinyaro badan oo Yurub joogta maaragtay oo 7 bilood ka hor u baroordiiqaysay muwaadinkii Soomaaliyeed maanta inay waxyaalo aan habboonayn ku hadlayaan, xataa aflagaadeeyeen ururka ONLF hadda ay bilaabeen xalay markii horena ay lahaayeen talaayi Soomaaliyeed. Marka qodobkaas qodobkii ugu horreeyay barnaamijkan uu ahaa waxaan lahayn xukuumadda ha ka waantoodo dhaqaalahan dalkii iyo dadka Soomaaliyeed baa u baahan, dibadda dadka shaqaysan lahaaya dibadda jooga ay ku maalgelinayaan. Qodobkaas halkaas uu ahaa. Qodobka xigay wuxuu ahaa dadkan oromada iyo Soomaalida ee dariska inta badan ahaana doona Itoobiya gelgelay culayska ay rabaan Itoobiya inay iskaga qaado Soomaalida maartay new Maleeshiyadeeda oromada la geeyey, oromadiina kuwooda la keenay halkaas dad badan oo Soomaaliya lagu xasuuqa jamcihii. Qodobkeena labaad, qodobkaas u ahaa oromadii Soomaalida sidii loo dejin lahaa oo aan aynu uga faa'iidaysan lahayn gumaysiga. Marka soo dhawow adigana wixii akhbaara aad ka hayso wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda. Soo dhawow mudan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Afmeer TV, sidoo kale daawadayaasha hadda daawanaya iyo kuwa gadaal magacelinta ku daawan doona. Aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka xiisa badan weeye aad barnaamijka aad daadinaysid. Haddii aan dul istul taago, waxaan ku bilaabayaa midda ah dowladda oo dhaqaalo badan ku bixinaysa propagandada. Sidaan ka warhaynaba, dowladdan waxay aad uga dhisan tahay ama markii hore aad looga taageeray oo laga boonbooniyey waxay ahayd social media ama ugu weynaata Facebooka. Marka waa dareemi kartaa nin walba uu yaqaanaa ninka shada gabadha kuu doona hadduu maanta ku caayo, gabadhii reerka ku siiyey waa kaa ama ammaan kuuma haynaya. Dowladda sidaan ognahayba waxay ka dhisneed ama laga boonbooni jiray waxay ahayd idaacadaha iyo social media oo Facebook oo aabo u yahay. Waxaa dhacday dowladda inay ku dhacday wax la yiraahdo khiyaano qaran oo ay jebisay dastuurka qodob ka mid ah. Markii ay jebisay dadkii Soomaaliyeed inay ka wada xanaaqeen dhiibistii halgamaa cabdikariin qalbidhagax, kadib dowladdii mushaarkii ay bixi jirtay ama billaha ahaa oo dadka ay sii jirtay u shaqeeya dowladda waxay ku shalleecisay dhinaca inta badan dhinaca ay sheegeen inay ku bixiso dadka caanka ku ah sida culummada, sida dadka leh Facebook ay ishaq friendiska badan oo boqolaalka gaaraya, inay qofkii maalin caayaba inay taleefankiisa raadiso markaasi lacag ku bixiso, ama qofkii raayigeeda kasoo horjeesta oo bulsho badan haysta ay daawanayaan inay dowladda lacag ku bixiso ay dhahdo intaas qaado horumaris u qaado. Inta kalena markii aad soo hadashid oo hal saaca kasoo hadashid dowladda aad soo ammaantid aad dhahdid ii sheeg waxqabadka dowladda ayaa ka badan dhiibista qalbi dhagax. Dowladda hala taageera nabad iyo nabo ayaa inta kalena lagu soo dirayaa wax caadi oo dowladda ay samaysay ee dhaqaale ku bixisay, laakiinse waxaa isweydiin mudan lacagtiina way baxaysaa. Inta aad gadatiin waxaa ka badan inta aydan gada karin xilligii propagandada iyo xilligii hal idaacad oo dowladda ay leedahay la dhegeysan jiray adduunka uu ka tagay. Qof walba dadka la hadli kara, qof walbana dadka u gudbi kara fariin, fariinta dadkuna ay dhegeysanayaan waxay kala bixi doonaan wixii aqligooda iyo aqoontooda ay la kaashanayaan oo saxa oo jira. Qof walba wuu ogyahay dowladdani waxa ay samaysay, qof walbana wuu dareemi karaa
dibka diyaaradda qaran oo ay nagu samaysay iyo sidii loo taageeray iyo waxa nagu soo foolay berika maalin. Dowladda ma la diidano, mana la diidayo dowlad dalkan. Dowladdu waa u baahan yahay nabad iyo nolol, waa u baahan yahay. Laakiinse waxaa muhiim ah haddii maanta lagu taageero wasiiradii hadalkii ay ka soo saareen oona leh iyo dhiibistii qalbi dhagax ay dhiibeen ayagoo ku faraxsan oo tobanberi ay aamusnaayeen, tobanberi kadibna shirkii jaraa'id ay qabteen uu noqday kadaroo dibi dhal. Dhiibistii waxaaba kasii darneedba inay haddana xukmiyaan in soomaalida la dhiibi karaba, in la dhiibi karo nin walba oo Soomaaliya. Marka haddii qodobkii dastuurkii la jabiyey, haddii wasiiradii qaladkii ay galeen weli ay ku sii indhaadag yihiin, haddii iishaag aan lagu sii daayo, waxay noqonaysaa in waddankani uu noqday kelinka lixaad ee Itoobiya ka tirsan inuu noqday ayay noqonaysaa, ama inay noqono dowlad inaanan lahayn ay yihiin waxa noo shaqaynaya safiira Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayay noqonaysaa. Taasina waxay kala caddaan doontaa ama aanu xaqiiqsan doonaa sida dhabta ah ay Soomaaliya ay tahay inay waddan dowlad lagu yahay Soomaaliya, iyo inay tahay waddan kelinka lixaad ee Itoobiya hoostaga baarlamaanka guddiga ay saareen, guddiga amniga ay saareen, oo soo jeexjeexi doona oo isdul taagi doona diyaaradii qaran ay galeen khayrayo xukuumaddiisa iyo farmaajo ilaa hadda ka aamusan. Waana ka hadlinba balse waxaa la dhihi karaa madaxweyne farmaajo mar walba wuxuu ku gowracan yahay ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay iyo xukuumadda wixii ay go-aamiyaan ayuu ku go-aamayaa. Aamusnaan Soomaalida horey u dhaadayo gashaanti waxaa lagu meheriyaa aamusnaan. Marka farmaajo hadda waxa uu ku meherisan yahay xukuumadda wixii ka soo baxay ayuu la qabaa qeyrayo xukuumaddiisa. Taas waa middaas guud ahaan Soomaaliya waxyaabaha ayn qof walba oo Soomaaliga ay ka midaysan yihiin waxa weeye qof walba oo adduunka jooga oo Soomaali ah inuu Soomaaliya aan laga xigin. Meel walba oo adduunka ka jooga Soomaaliya inaan laga xidin. Qariirada sabanka la yiraahdo ama labada aan dhihi kara ishaga labadii gobol ee Soomaali ee koonfur iyo waqooyiga waa intaa doxorka ah iyo soo Jabuuti kasoo gudub Jabuuti labada kale. Labada kaleeto hadday yimaadeen Hargeysa iyo hadday yimaadeen Muqdisho iyo hadday yimaadeen Garowe iyo hadday yimaadeen Boosaaso waxa ay leeyihiin xuquuqda qofka kaleeto oo Soomaaliga uu leeyahay. Waxaani gumaysiga ayaana kala xirxiray Soomaaliya gumaysiga ka hor markii la qaybsanayay lagu qaybsanayay ishaga midooda Yurub qaybsadeen ee Berlin lagu qaybsaday waxay ahayd ma dowlado kale waxaysan ahaayeen mase dad waxay ahaayeen hal afle hal diin leh hal dal leh ayay ahaayeen. Qofka ha isweydiiyo qofka dhahaya Soomaaliya shan baa loo kala qaybiyey, waa loo kala qaybiyaha laakiinse shan ma aysan ahayn. Marka waxaa muhiim ah in la ogaado qof walba waddankan hal waddan uu ahaa, shanta waa loo kala qaybiyey gumaysiga. Adduunka ma jiro Afriko iyo Aasiya iyo Ameerika inta aan wada ognahayba ma jiro waddan shan adduun oo quwad leh, shan waddan oo quwad leh, ilaah baa quwad leh ay gumaysteen aan ka ahayn Soomaaliya. Waddamada kaleeto halaa gumaystay, labaa gumaysatay, waddanka ugu badana laba gumaysatay. Soomaaliya saddex adduunka quwadda ilaah baa quwad leh ee sheegtaan ayaa gumaysteen oo waqtigaasi ii sheeg dagaaladii ee labaad adduunka iyo ku herdamayeen dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka waa Ingiriiska, waa Faransiiska iyo waa Great Britain ee Ingiriiska. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida siday u yihiin dad aan u bislayn gumaysiga, dad isku filan, dad ii sheeg laga hortaagan yahay ii sheegeenaan inay noqdaan dad Great Somalia oo shantoodii la kala qaybiyey ay midoobaan. Gumaysigu waxa uu ka shaqaynaya waxaa ka mid ah in uu socoshiyo uu soo adeegsado kala qaybi qaybi oo xukun Soomaali badan inuu soo adeegsado xildhibaan uu kaaga soo dhiga mid fakirkiisa aaminsan, mid fakirkiisa aan aaminsanayn, laakiinse maskax yare oo maanta intuu diiday yiraa Itoobiya waa nacbahay, berri mid kale Itoobiya aaminsan intuu u yimaado uu yiraahdo Itoobiya waa saan iyo waa saan iyo waa saan uu durba yeelo. Haddana dadku waxay isugu jiraan mid ii sheeg caqli leh oo caqligiisa ku socda iyo mid caqligiisa u kaashada ii sheeg wixii loo sheego oo idaacad walbo hadasha iyo qof walbo hadla aan hore uga mudaharaadin oo hore seeblabood ka noqon iyo mid wixii loo sheegaba qaata oo qofkii ku dambeeyaba raacaya. Marka Soomaalida uma badno inta badan qof wixii loo sheegaba raacayo ee waxay yihiin wixii xaqiiqda ee dad ka dhiidhiya oo qaata. Arrintan way ka dhiidhiyeen meel walbaana looga dhiidhiyey, tobankii qof oo meel iskugu timaadaba
ma jiro hal qof oo taageersan ama ku qanacsan in Soomaaliya Itoobiyaan loo dhiibo. Hadda sidaan ka warayno, waxaa la qoray buwaag badan ayaa lagu soo bandhigay Muqdisho 3 beri la yiraahdo ii sheega carwada buwaagta. Ma jiro qof soo bandhigay ama xitaa ii sheegdha, waan soo diyaarinayaa buuggii qalbidhagax cabdikariin qalbidhagax buug ku saabsan taariikhdiisi iyo ka hadalkiisi ayaan soo wadaa, ama ii sheeg xitaa waan soo bandhigay. Ma uusan ka gaarsiin karin waqtiga uu yaraa la qabtay, laakiinse waan soo wadaa waa inaan ka sheekeeyo taariikhdiisi. Soomaalida horay ugu maamaaday, taariikhdu iyadaa isqortay. Taariikhdu waxay qortaa daraad, waxay ahayd daraad, waxay ahayd taariikhda ayaa qoreysa, iyada ayaa qoreysa, qof kale ma qori karo. Qalbidhagax wuxuu u dhigmaa Soomaalida dhan, ninkii dhiibana taariikhda qoreysa, ragga ugu soo sarreeya taariikhda qori doonta, xildhibaanada ayagana hadday ku raacaan wasiirada taariikhda qori doonta. Taariikhdu iyadaa isqorta ee lama qoro. Taas midaas ayaan leeyahay. Midaan kale haddaan aan iyadan isdul taago oo dhankaasi ogaadeenia dhulka xoogga lagu haysto Itoobiya, Itoobiya waxaa horta aan la wada soconaa ama qof walba uu dareemi karaa, waxaa soo fuulay culays badan oo dhanka Oromiya uga yimid, waxaa soo fuulay culays kale oo dhanka Maralaf uga yimid, waxaa soo fuulay culays kale oo uga yimid amxaaradii dagaalamaysa. Marka Itoobiya waxay ciyaareysaa game, gamekaas oo ah inay isku dirto qabiilada si culayskii iyada saarnaa uu uga dego, iyadana ay dhahdo ii sheeg waan kala qaboojinayaa, waan xal baan raadinayaa anaa qabiiladii askarkay dagaalay, si iyada tikreega culayska saaran uu uga dego. Taasna waxay adeegsanaysaa mar walba new boliiska oromada iyo new boliiska Soomaalida, labadaasay adeegsanaysaa. Kan baa baxaya orom wuu soo dilayaa eber ka dhigayaa, kana baxaya wuxuu soo dilayaa Soomaali wuu eber ka dhigayaa. Kadib meeshaas waxaa imaanaysa in la yidhaahdo oromadii ayaa dhibkaas geysatay, annagana aan ka arsana sacabka la iskugu dirayo. Waa isku dir sacab, waxaa weeye qaybi oo xukun, waa isku dir oo maamul. Tigreega tirada yar waxa uu xukunka ku sii haysan karaa oo boqortooyo ahaan uu ku ahaan karaa, waa qaybi oo xukun, waa isku dir oo kalceli. Haddana been ah, waa barnaamijka hadda ay damacsan yihiin. Taasna waxaa looga foga jignaan karaa inay Soomaalida ogaato oromada iyo Soomaalidu waxay leeyihiin hal cadow. Cadowgaasna waa dowladda Itoobiya iyo tigreegan xoogga ku haysta waddankaasi Itoobiya. Haddii taasi aan la ogaanin oo Soomaalidu ay dib u geysato oromada, waxay noqonaysaa in labadeenniiba laysku jabiyo, Soomaalidii oromiya laysku jabiyo, kadibna meeshaasi cadowgii labadeennaba aan lahayn oo guul ku gaaro. Si uusan cadowgaas guusha ku gaarin, waa in laga hortagaa, waa in ii sheegaana dad badan ay ka hadlaan, waa in la sheegaa inaana marnaba cadow aanan lahayn oromiya iyo dadkeeda, waa in la daayaa dadkooda iyagana ku nool Soomaaliya iyo ishag ogaadeeniyaba intaba ku nool, waa in la daayaa, loona sheegaa idaacadaha lagala hadla, dad luuqadahooda yaqaano oo soo fadhiisiya facebookyada iyo social media si ay ugu sheegaan in Soomaalidu aysan cadow u ahayn, in waxaani ay ka dambaysa dowladda Itoobiya oo new boliiska ay adeegsato, dhinacooda kalena ay ka adeegsato iyagana new boliiska waxa la u dhigmo oromiya ah iyagana, taas oo ay iskugu direyso. Markii taas la sameeyo oo dadku waxay ogaanayaan markaasi in halka cadow ay leeyihiin uu ka dambeeya dhibaatadan taagan ka taagan hadda ii sheegeen ogaadeenia. Marka adigana aad baad u mahadsan tahay Afmeer TV, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Soomaaliya waay socon doontaa, mana fashilmi doonto. Waxaan fashilmaya mar walba waa shaksiyaad, dalku ma fashilmayo. Ha ogaadaan dadka dhahaya ii sheeg dowladda qalad bay gashay, ha la cafiyo oo ha looga daayo. Dowladdu qaladku ay gashay haddii lagu daayo, berri mid kale inta imaado uu xildhibaanada dhiibo ayaa isagana waxaa la dhihi doonaa ha la daayo, sababtoo ah ha la daayo ay waday noqonaysaa. Ha la daayo, ha la daayo waday noqonaysaa. Si ha la daayo ay nooga harto, waa in aan la xisaabtanaa kuwii ka dambeeyey, waa in aan iska qabanaa kuwii ka dambeeyey, si berri ka maalin annagana kuwana maamuli doona ay ugu noqoto waano ay ku quus qaataan. Soomaalidu waxay dhahdaa dabdhimaan ku guban dambasninaan ku guban dabdhimaan ku guban dambaskiisa kama leexdo ayay dhahaan. Marka waa inaan iska fiirino oo aan xisaabta ku darsano waxaa dambe oo imaan kara, waxa dambe oo imaan kara. Haddii aad fiirisid, waxaad noqonaysaa mid ku xisaabtama waxa hadda taagan oo la xisaabtama nimanka hadda diyaanada qaran ugu sameeyey. Waan ognahay waxbay qabteen, laakiinse wixii ay qabteen waxaa ka badan waxa ay geysteen, waxa ay geysteen ayaa ka badan niyad jabka ay qarankii Soomaaliya u geysteen iyo dhibaato
أنا هري ودي عند دولة صومالية أو نرشيد قف أجنبي حتى دي تلمش شيء تسك ديشن قف صومالي دولة دي الصومالية صومري دولة قف أجنبي دي تحت تلمش شيء وقف أجنبي وصوم ما كان سبته وطنك صومالي وقصوا على الله عاد كبير لسان اللي حبروا وحوي يكو عدي حبكم ما دبينه وحوي هاي يقط الصين وحوي هاي يقط الصين كاس إلى هي أنا سو soo iftiimiyey qiyaanada intaas ka badan ay nala damacsanaayeen waxaan dhihilaa adigana aad baad u mahadsantiin afmeer t v aad baan kaga mahadcelinaynaa intay daawatay barnaamijkan daawatay ama daawan doontana sidoo kale idinkana waxaan leeyahay waa laka muhiim ma ahan inaan annaga dhan isku fikir ahaano dowladda midka taageersan iyo midka kasoo horjeeda iyo midka labadoodaba aan siyaasadda daraninba muhiim ma ahan inaan annaga dhan isku fikir ahaano laakiinse waxaa muhiim ah inaan fikradaheena kala duwan iyo oraaheena aan si wanaagsan isku weydaarsanno iskuna tixgelinno inaan is weydaarsanno isku tixgelinno sharcigana aan wada hoos aan annaga dhan oo sharciga aan u hogaansanno waxa uu ka qabo iyo baarlamaankeena waxa ay ka soo saaraan. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa alaykum salaam. Aad baan mahadsantahay sheekay aad. أبد ما سنتين وأذكرها لقلنا يا محمد ضدنا فعل سن عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hi everybody, welcome, welcome back. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بالدي السلامي. وحا برنامج كمرتين وها نين سومالي وسياسي ونصوعي وحقا نسيني مارتي وربحنا. أهلا بالدي السلامي يا دمانتين. عاو حكا هديني برنامج كالابا قيبوض بوها قيبتو هرا وحايا هيد. السوشيال ميديا ها لعاكتا يكون بحسي حكومات السومالية. ضد بدن يوروب جوغا ورنتي ودمار لغاشا قيستي جوغا. oo ay laaluush siiyeen si ay dacaayad ugu fidiyaan arrintaas oo arrin rasmi ah oo jirta oo aad ka garan kartaan dad badan oo soomaaliyeed oo baroordiiqdii qalbi dhagax lagu gacangeliyey gumaysiga dad badan oo soomaaliyeed ka dhidhiyey maalmihii hore haddana markii dambe afac cuno xishoo noqday oo hadda ammaan tirinay qodobka labaadna waxaan kaga hadlaynay dhacdada ka dhacday xuduudda u dhaxaysa labada qoomiyadood soomaalida iyo oromada ee dhibaatada ay ka dhacday dadka soomaalida lagu xasuuqay yaa geystay xasuuqa ujeedada ka dambeysay maxay ahayd nacayb labada qoomiyada dhex yaalla iyo colaadyaga ka timidba mise waa gacan la shisheeye oo ka faa'iidaysanaysa inay isku dhuftaan labada qoomiyadood baaritaan dheer afmeer t v markay samaysay iyo dhinacyo kale oo xitaa heer caalamiya waxaa la soo ogaaday in ay qoomiyada tigreega ayna itoobiya gacanta ugu jirin hadda oo ay aada u liitaan sidaa darteed ay muddo hadda laga soo bilaabay bishii May 2006 ilaa maanta ay ku dadaalayeen in ay isku dhuftaan labada qoomiyadood oo markii u horeysay waxay isku tijaabiyeen amxaarada iyo qoomiyadda Oromiya taas oo u shaqeyn weyday waxa ay u soo wareegeen xaggan oo ay isyidhiheen wallaahi kuwan ayaa dhaqan ahaan isku dhug
oo labaduba maartay dhul baaxadda wada degan halkaas kaga horkeena. Sidaa darteed waxay tikraha ugu jeedaan kacdoonka oramiya oo hadda maraya meel xasaasiya oo runtii magaalooyinka intooda badan gudahooda magaalooyinka gudahooda ay dhulka oramada ay yihiin xor, laakiin ay ciidamadooda weli ku sugan yihiin iyo maamuladoodii, laakiin oramadu si alla siay doonaan ay magaalooyinkooda ugu dabaashadayaan. Cashuurtiina ay diideen inay bixiyaan waddankaas gebi ahaanba ay inta badan wadooyinka ay xidhayaan marna furayaan oramadu, ciidamadoodii ay meel walba soo buux dhaafiyeen buuraha. Yacni waddanka weli mayna la wareegin, laakiin macnaha wax full maratay scales waxaa la yidhaahdaa oromo revolutionkan wuxuu gelgelay guud ahaan waddankii loogu yeeri jiray Itoobiya. Sidaa darteed xabad kuma layn karaan oo oramadu waxay ku dhex jiraan ciidanka Itoobiya, dowladdii bay ka tirsan yihiin, ma aha dadkan qabridahar goday dhagax buur layskaga laynayo iyo wardheer layska xasuuqayo. Laakiin oramo ma aha dadkaas, ma aha oramada. Waxay u xasuuqaan oo ay ku dilayaan habeenkii ayay guryaha u dhacaan, ruux ruuxa isleyin waa activist ayay la baxaan, marka meelan la degranayn iyo waxaas ku geystaan markaasi ka takhalusaan. Laakiin sida hadda maaragtay dhulkeena ka jirto oo kale, ruux mataqaanaa hadli kara iyo ruux banaan bixi kara iyo ruux labisan kara iyo ruux ganacsi Soomaali ka keeni kara iyo ruux kaamira la tegi kara, waxaas way dhammaatay. Marka waxaan haysanaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan taageero muhiima inaan taageero oromiya, maxaa yeelay oromiya waxaa dooneyna oo kale dooneysaa, maxay dooneysaa? Freedom. So Soomaalidu maxay doonayaan? Inay xoroobaan. Waa inaad sifaana mogtahay, waa ku celcelinaynaa mogta caawa dhamma ku celcelinaynaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaan la dhacsanayn, laakiin the facts imaad waxa jira waxa weeye arrintan, bal shaqsi baan soo wacay. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Waxaan marayaa telefoonkaad codsatay, ma ra'yi baad qabtay? Aye. Aye, waa soo dhow walaal, magacaagii meesha naga soo wacayso. Masha Allah, waa dhowahay waxaan kala soo hadlayaa wadan Kustiri Garaanye, magaalada Siana. Soo dhow walaal, ra'yigaaga? Waa dhowahay walaal, masha Allah, horto aad iyo aad baan horta ogan ayaan waxambaaraynaa falkan iyo ciddii ka dambeysay dhammaan iyo ciddii Soomaalina cadaad baan horta waxambaaraynaa, ma garatay? Sax. Masha Allah, horto inkastoo horta Soomaaliya dhammaanteed horta meel kastay diini ay ka joogta horta ay ku dulman tahay, taana ay keentay burburka waddankooda ka jira. Sax. Ma garanad. Marka horta tan la leeyahay Itoobiya isku degtay labada qoomiyadood ee Soomaali iyo Oromiya. Horta Oromiya waa colaada ugu dhigin Soomaaliya qabtay. Anu markiiga hore waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, ma garatay? Arrinta kuma waafaqsanin, dad Soomaalidu kuma waafaqayaan. Oromada iyo Soomaalidu boqolaal sano ayay darisaayeen weligood, qof walba meesha uu ku dhashay wax colaad oo ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin Tigreega oo tabar yar oo gacanta kasii baxaysa xukunka Tigreega ayaa uga faa'iideysanaya qoomidan konta kamaliyana markii celin waayeen iyo halganka ka socda dhulka Soomaaliyeed inay iska horkeenaan si ay u cibri dheereystaan oo ay colaadda usoo jeedeen dhinaca Soomaalida. Saasay sheegayaan dadka siyaasadda ka faallooday iyo cid walba sheegaysa. Marka maxaad shaksiyan adigu maxaa tahay dadka, ma dadka Itoobiya aaminsan baa tahay adigu? Anigu waa taray dhanka dhiibsa, horta Itoobiya horta waa meel aan ku dhashay, ma garatay? Xaggeed ku dhashay? Jigjiga ma Itoobiya? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi waa Itoobiya Jigjiga, saaxiib? Yaa kugu yidhi ma iskoolkaad ku dhigatay adoo maaragtay gumays ku dhex dhashay? Yaad iska aamintay? Hooyadaaba ku dhalatay dhulkaada iskale ukaadi. Marka waxaad aamintay inay un aad canjeerada Itoobiya ka muwaadin ku noqonayso? Waad mahadsan tahay haddaad Soomaali Itoobiya haddaad tiri waad naga raali ahaanaysaa saaxiib. Ma ogolin ereygaas waa dembi crime weeye. Marka ma Itoobiya adigu ku dhashay? Marka ukaadi, waxbaa ku weydiinaya. Sug ukaad wara. Hold on. Waddanku waa waddan anaga naga mid ah, waana rabnaayo madu soo dagaalantana
war waa loo dagaalamaya si wanaag. Listen, listen, Fere, haddaad tahay Itoobiyaan maa tagtid maqale iyo goner, maxaa Soomaalida ku dhex dhigay? Ma Soomaalida ma Itoobiya dhashay? Adaa ku weydiinaya. War Itoobiyada ma naqaan aniga. Fere, listen, Itoobiya gumaysiga ku joogtaa, adigoo kalena way ku anqariyeen, maskaxda lagaa qabsaday. Marka waxaad tagtaa meelaha Soomaalidu ku badan yihiin tag. Waa ciyaalka yareed ee ma taqaana ay soo waaleen maartay. Dadkaasoo midhan hadda fiiri new booliska lagu sheegay waa noocan oo midhan wey. Waxaa laga yaabaa inuu hadda ku soo tahriibay. Dhibaatada Soomaali haysata hawl fara badan ayaa ummad Soomaalida u taala. Waxaan arkaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed goodax barro kale iyo kuwa Itoobiya cabsan oo difaacay muwaadin Soomaaliyeed oo korneyla ayaa loo dhibay gumaysiga Itoobiya. Markaasuu ka difaacaya baarlamaanka dhexdiisa. Kan hadda wuxuu ka mid yahay marka waa dadka dad fara badan oo Soomaali ayaa dhibaatadu maartay. Telefoonka uguma talagay lacaba barnaamijka laakiin waan. Hello. Hello. Asalaamu alaykum. Wa alaykum asalaam wa raxmatullahi wa barakaatu. Xasan aad baan ku soo dhaweynaynaa walaal barnaamijka haddaad la haysato ku soo. Waa kaa qabar yaa soco. Marka maalin baan barnaamij ka qayb galay buu leeyahay oo ma taqaan aan. Maya sidaba waxa weeye dadka inta badan doonaya dadka bulshada reer ogaadeenaya ee dhulkii ka marmina doonaya had iyo jeer inay dadkooda soo booqdaan haddaysan dacaayada aysan fidinin oo aysan dadka Soomaalida caayin oo dadka gobanimo oo durarka aysan caayin oo dadku aysan sidii kitaab aysan ku marin Itoobiyaanimada waddankii matay karaan way cabsanayaan. Waa bahdil xoog la weeye maarti. Marka waxa la oran jiray wadanka marka la joogay waxa la oran jiray gabangaba miya ahayd isfashili wax la yiraahdo. Aad isfashili hada ilaa hadda way jirtaa. Waxa weye waa nooc gumaysi nooco wuxuu weeyo haddii nin dhan oo intuu soo istaagay lagu qasbay inuu asagu iscaayo sharaftiisa iyo karaamadiisa meel looga dhaco waxa weeye waa nooco wuxuu gumaysiga. Ari baan kaxay jiray adigaanu raggii waad garanaysaa. Marka waxa weeye colaadan sideedaba ma aha colaad u dhaxaysa dadka walaalaha ee wada degay ee tariska waxa weeye ururka la yiraahdo TPLF ee dhiiggii cabka ah ee minority-ga ah ee maxaan ku irahdaa bulsho badan oo Itoobiyaan ah ama Soomaalida ha noqoto ama ha noqoto Soomaalida Itoobiyaan maaha qolyahan kaleeta ee oramada Soomaalida Itoobiyaan maaha hadalkaa ka noqosaa Soomaalida Itoobiyaan maaha isbadan ku haya ba markii dadkii intuu baraarugay ay maxaan ku raadacid waliba ay go'aansatay inay xuquuqdeeda raadsato ba wuxuu bilaabay marka in uu shirqoolo badan iyo dabinna badan maleego si marka dadka isaga horkeeno asagu maxaan ku raadaa wali waa xukun dheerar si weyn ma fahantay. Sax laakiin inagu markaan hadlayno inaan ilaa Soomaalida Itoobiyaan kusoo darra maaha inagu waa leena haystaa dad waxaan nahay calanka Itoobiya lagu qasbay marka inaan ogolaano dalmaya Soomaali Itoobiya hadda ma oranin anigu saan filayo Soomaali Itoobiya ma niin Itoobiya waxa weeye xoog bay nagu haysataa marka waxa weeye dhulka iyagii dadka iyagii bay xoog ku haysataa maxaan ku iraahdaa waan halgamaynaa oo xurriyadda ayada iyo xuquuqda ayada baan u halgamaynaa marka Itoobiyaan ma niin Itoobiya waxa weeye daris baan leenahay Itoobiya waxa naga dhexaysa kaliya maxaad u malaynaysaa inay uga dan leedahay dagaalkan hadda ay ka dhaxuriyeen dadka maartay deriska inta badan deriska soo ahaa ee wax badan wadaaga waxa weeye dagaalkan waxa looga dan leeyahay waxa weeye dadkiiba
toosay, dadkiiba ku toosay, dadkiiba adoonsiga diiday. Inagu marka horeba waan baraarugsanayna waxa weeye waan la dagaalamaynay gumaysiga, laakiin dadkii Itoobiyaanka ahaa sida oramada oo kale iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaa dad kaleeto oramada la mid a way baraarugeen, waxay diideen adoonsiga sinaan iyo cadaalad bay maxaan ku dhahdaa yay dadku doonayaan. Marka maadaama dadku sinaan iyo cadaalad doonayaan, waxaad ogaataa mar waliba xukuumada maxaan ku dhahaa diktaatorka ama kaligitaliska ma ogola waxa la yihahdaa sinaan iyo cadaalad waxa la yihahdaa ma ogola. Marka maadaama dadkii oramadaha ay soo baraarugeen iyagoo maxaan ku dhahaa 48 million ah, inay u taliyaan dad aan 3 million ka badnayn oo minority ah, xuquuqdii iyo xaqii muwaadinimo ee ay lahaayeen oo dhan inay ka xoogaan, oo waxaan ku yihahdaa maanta ay maqaliga adi sababo la tartansiiyo xagga ballaca iyo xagga dhismaha hadday noqoto waxay noqon weyday wax suuragala. Marka waxa weeye dadkan oramada ah oo xaqoodii raadsanaya oo dareemo hurdadii ka toosay oo waxa weeye dulinimadka iyo gumaysiga iyo adoonsiga u adkaysan waayey, wuxuu gilgilay oo maxaan ku yidhaahdaa qarka u saaray in maxaan ku yidhaahdaa kaligitaliska TPLF-ta inuu meesha ka baxo maxaan ku dhahdaa ayay qarka u fuushay. Marka waxa weeye si arrinta dadka oramada ah inta badan waxa weeye waa dad si fudud lagu jahayn karo, wuxuu markiiba marka uu maxaan ku dhahdaa markiiba wuxuu bilaabay inuu colaad ka dhaxuriyo labada qowmiyadood ee maxaan ku yidhaahdaa walaala ah ee dariska ah ee maxaan ku dhahdaa xaabuu darirka ah, inagu xoog layna u haysto oo gumaysiga inaan ka xorowna doonayna, iyo waxaa weye nimanka oramada walaaladeena oo iyagu maxaan ku dhahdaa xuquuqdii ka maqnayd xoog ku raadsanaya maadaamay si kale ku waayeen oo xoog ku raadsanaya oo awooddooda muujiyey. Wuxuu doonayaa marka awoodda muuqata ee oramada iyo kacdoonka shacabka iyo dhalinyarta ardayda iyo macalimiinta iyo xataa booliska, waxaad arkaysaa booliskiiba xataa kacay. Waxaa jira qaar ka tirsan booliska oramada oo isdildilay baa jira. Waxaa jira tiro number badan oo kamid a ciidamadii booliska oramada oo intay diriskii tuureen shacabka maxaan ku yidhahdaa horka ayaa jira, dadku shacab u malaynaya. Marka gumaysi kaligitaliska dhiigii cabka TPLF-ta wuxuu doonayaa marka kacdoonka oramada inuu fashiliyo doonaya. Marka sida kaliya uu ku fashilin karo waxa weeyaan in uu ku diro shucuubta kale si shacabku uga sii jeedsado. Marka shacabka lagu diri karo ee ugu dhow waxa weeye waxay noqotay Soomaalida, sababtoo Soomaalida waxay leeyihiin koox adaqaatayaala oo calooshood u shaqaystayaala sida oo la yidhahdo New Police. New Policekaas baa kaligitaliskan ina iley iyo kaligitaliska TPLF oo adeegsanaya calooshood u shaqaystayaal labada dhinac ku kala nool, dhinaca oramadana ku nool, dhinaca Soomaalidana ku nool, baa waxay dil ku bilaabeen shacabkii ku noolaa maxaan ku yidhaahdaa Soomaalida ahaa ee walaalahood oramada dhex degana. Waxaa lagu bilaabay dil. Marka maxaa la doonayaa? Waxay doonayaan shacabka Soomaalida intuu xanaaqo in shacabka walaalahooda ee oramada ah ee dhex degan ee muslimka ah in iyaguna waxay siday ku talagaleen waxayd in la laayo oo jijido lagu laayo oo qabridaar lagu laayo oo dhagaxbur lagu laayo oo dira dhal oo meel walba lagu laayo si markaa shacabkii uu isaga hor imaado oo marka uu meesha uga baxo kacdoonkii maxaan ku yidhahdaa marka oramada ahaa. Marka waxa weeye waxaan waa shirqool, waxaan waa dabana la dhigay. Dabanada marka waxaa la doonayaa dadka Soomaalida waxaan hubaa ku dhici maayaan inta badan, sababtoo waa dad wax dareensan, waa dad mabda iyo mowqif leh, waa dad doonaya inuu gumaysiga ka xoroobo, waa dad boqolaal sano soo dagaalamayay. Laakiin shacabka oramada ah oo inta badan lagala dagaalamo kaligitaliska TPLF-ku wuxuu kala dagaalamaa horumarkii iyo aqoontii iyo tacliintii baa lagala dagaalamaa, waa dad intooda badan u badan beero qodato. Marka wuxuu doonayaa maadaama shacabkan Soomaalida uusan ka faa'iidaysan karin si fudud marka laga reebo qoladan calooshood u shaqaystayaasha New Police-ka oo hadda inta badan magac Soomaali wata, laakiin xaqiiqada xaqiiq ahaan mabda waxaa ku jira TPLF aaminsan yihiin. Marka dadkan oramada ah inta badan
beeraha qota sida jaadka iyo waxyaabaha la midka ah ba waxaa lagu dirayaa yaa waxaa laga dhex beeray caloosha u shaqaystayaal ay u maleynayaan inay ka mid yihiin shacabka oramada waxay u maleynayaan dadkan ayaga ee dadka laynaya soomaalida in ay ka mid yihiin laakiin maha waa dad lasoo kiraystay waa dad fidmo wadayaala oo doonaya labada shacab inay isku diraan marka dhalinyarta in badan oo dhalinyarta oramada ka mid a oo waxbaratay oo ku kala nool dunida dacaladeed arrinkan way fahamsan yihiin si weyn bay oga hadlaan in waxa shirqool yahay bay sheegaan dadkooday u sheegaan wayna wacyi geliyaan i hope waxaan filayaa hadda in badan oo ka mid a inay nala joogaan luqadda soomaaligana ay garanayaan soomaalidu iyo oramadu waa dad leh xuduud oogu dheer meel walba xuduud bay kaleeyihiin min kasoo bilow ilaa mooyaale ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa gobolka shiniile ka gees ka gees xuduud aan leenahay waxa weeye waa oromo axmaarana isma soo gaadhno tigreena isma soo gaadhno cid kale itoobiyaanana isma soo gaadhno cidda kaliyana isa soo gaadhno waa dadkan walaalaha nahay ee ah canfarta iyo oromada marka arrinkan waa in laga foojignaadaa adigana aad baan kaaga mahadcelinayaa maxaan ku yidhaahdaa wacyigelinta aad wadid iyo barnaamijkan aad wadid kolley intaa in lamida waxaa wada dhalinyaro fara badan waxaan ku arkaa oon ka qayb galaa bahalka facebook lifeka soo gala social media aad u isticmaala oo rag iyo dumarba leh arrintana ka dhiidhiya dadka oramadana runta u sheega oo u sheega dadka oramadana waxay u sharaxaan dadka soomaalida oramadu waxay isku yihiin inay yihiin cidda keliya maanta garab isasi karta cidda keliya maanta xuquuqda ka maqan si wadajira u raadsan karta cidda keliya awoodda keliya ee muuqata ee maanta maxaan ku yidhaahdaa iska dhicin karta keligiitariska dhiigyacabka ee tblfta cidda keliya maanta iska dhicin karta ee xukunkooda maanta meesha ka saari karta waa oramada iyo soomaalida oo isku tegay wey markaad soomaalidii oramadu ha ogaadaan dantooda ha ogaadaan waxa weye waa dad isku dan ah awooddooda ha isu geeyaan si ay xukunkan kaligitariska ah meesha oga tuuri lahaayeen oramaduna xuquuqdoodii ay u heli lahaayeen dadka soomaaliyeedna ayaa katashigoodii iyo waxa weye dalkoodii dib ula soo laaban lahaayeen waxa weye ha iska kaashadaan af oramaha miyaad wax ka taqaanaa oramo badan ba oramo badan bay nala joogta ka go-ay waa ka xumahay halew saaxiibkay uu ka go-ay aan ka xumahay very sorry aad baan uga xumahay khadkaa go-ay dhammaantii soo dhawaada meel kasoo joogtaan waa ku dheeraanay barnaamijka runtii yes last call yeah assalaamu calaykum udan magacaagi meeshaad naga soo wacayso qofkii ugu dambeeyaa tahay telefoon caawa ma ahayn barnaamijku laakiin haddaa soo gashay ilaa saddex qof hadashay soo dhawo waad maxsan tahay af mer tvga aad baan idinmahadinay marka waxaan wadiyaan walaalo anigu bil aroman ahay waxaan idin soo waacayaa dal jermanmaan jooga soo dhawow af oromo xitaa oromo badan bay nala joogta waad ku hadli kartaa haddaad soomaali intaan soomaali ku hadli ay ma garanaysa waxaan salaamaya dadka soomaalida oo ay meel kasoo joogta oo dad walaalaheena oo ma garanaysa isku dhiiga ah oo isku dhaqanaa oo kuma garanaysa wax walba isku leenahay oo haddii ay tahay ma garanaysa asalnimadeena wax kasta jeednaa aan isku dhiig ah maana asalkeena hore aan isku mid nahay ayaan salaamaya ummadda kale oramadana ma garanaysa gebigoodaba waan salaamay oo labadaba ma garanaysa hadaa lagu hadlo labada marka leeda lamaam lamaan waa leedaa farumo iyo af soomaaliga waa wax yaro ay kala jiraan waa in badan ma kala fogo marka barnaamijkaaga a waxaan ka helay wiil baa kugu yidhi waxaan ahay somali etoobiya taas baa macnaha aad baan ka helay somali etoobiya waxa la yidhi
Somali Tubi waxa la dareemay jirin baan ogaaday Somali Tubi ma jirto Somali waa Somali Oromiyana waa Oromiya labadaas waa labo walaalo adiya wallahi yaabtay Soomaaha ni Soomaali oo kulay Itoobiyaan baan ahay wallahi yaabtay wallahi yaabay macnaa waa aan qoslay waa wax laga yaabana weeyaan marka aniga baa imanka dhulka oromada ku dhashay waxa lahay Itoobiya Itoobiya la sheegay laba maalmood ayaan tagay labadaas maalmood gundar baan tagay maalintan aan kasoo baxay ragga taariibka sii maraya ayaan ka mid ahaa sax marka maalinta aan gundar tagay sababtii oo de jidkiiba meesha soo mariyay maalintiiba arkay Itoobiya wax la yaabay laakiin intii horey dhulka Soomaaliya iyo dhulka Oromo unba aan garan jiray oo haddana aan garanayo weeyaan moogta sax marka walaalayaal aniga waxaan aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ma garanaysa in kuwii caloshooda u shaqeeyay TPLF uu shaqeeyo militariga cabdi ilaahay soo dirsaday iyo ma garanaysa iyagoo mooyin kuwa kale oo caadiga ee Soomaalida caadiga waxaan ka codsanayaa inay xumaanta itigrada ay sameeyeen hadda ka hor dilmaha ummadda Oromada iyo ummadda Soomaalida u geysteen ayay inay nagu rogaan ayay doonayaan nimankan tigrada oo laba qof oo qabiilo oo sidiiba aad sheegtay dhowr kilomitir ay ka yimideen oo imankana labada ummadood oo dad oo horeba dhulkooda degan loo yimiday la isku dirayaa taana waa aqli darro ma garanaysa inaan isku faano inaan garanno dhibtan ay tigrada inagu soo wado inaan isku ogaano wayan walaalo aad baad u mahadsan tahay haddaan hal su-aal ku weydiiyo fariin fiican weeye wiilkan waa wiil oromo ah af soomaaliga si fiican ugu hadlaya sidaa darteed waxaad garanaysaan in ay dadkan dad isku mid yihiin oo dadka isugu dhow afrikaanka yihiin mudane hadda waad arkaysa wiilkii soomaaliga ahaa ee jigsigaha ku dhashay buuri jaamacad baan ka dhigtay Itoobiya waxaan ahay soomaali Itoobiya buuri marka oromo Itoobiya ma jirtaa horta timiday hadda kor waad garanaysaa berigii hore abasiin baa ahayd magacan baa maanaad dowlad kasta oo gumaysiga ay la timiido ayaa magaca cusub soo samaysanaysa beri tole cabdi ilaa laftigiisa inuu gabadh xaaskiisa wadanka Itoobiya xaaskiisa magaca la baxsada laga yaaba macnaha waxaan macnaha meel gumaysiga dadka gumaysiga wada unbaa magaca kale soo keensta abasiiniya iyo maxay wax badan baa waad garanaysaa waa laga garanaysaa maana adagaba adaaba magaca xagga siyaasadda adaga horeeyay waad garanaysaa moogta ma waa run marka waxaan isla garanay oromo Itoobiyaan maahay waa dad gumaysi ku jira oo la qabsaday abasiiniya ay qabsatay markii dambena ay gumaysigii markii ka tageen la yidhi Itoobiya loo bixiyey Itoobiya da shalay baan loo keenay Itoobiya wax la sheegay inuu shalay baan loo keenay imikadana waxaan u qaanay horeba waxna aqoon jiray oromiya horta ma isbeddesho hadda korba waad maqan jirtaan ku malaynaya ardi sababa finfinna loo bedelay finfinna iyadiiba marka horeba finfinna maxaa loo bedelay matalan gaba soo qaad hadday muqdisho oo loo bedelo maanaa la yidhahdo muqdisho macnaha ari yaroon ama xuruuf yaroo lagamaamax oo kale ma garanaysaa maad farxaysaa mise maxaad dahaysaa waxba laga bedelay waxba lagama bedelin Itoobiya waa naloo keenay iyagaabaa noo yimiday mooye aniga umanaan tegin soomaalida ogaadeen iyo ama soomaalida kabilka degan ama soomaalida iyo ma garanaysaa soomaaliya haa soomaalida dhulkeeda degan tahay oromada dhulkeeda degan tahay Itoobiya iyagaa noo yimiday isku luqadna ma nihin isku diinna ma nihin isku waxna ma nihin iyagaa noo yimiday oo dadka noo yimid oo dad noo marti noo yahaa ayaanan macnaha hadii madaxna soo saarnay macnaha dadkan aan iska dejino waxbana nooma qabanayaan oo dad ma garanaysa maskaxda nagama badiyaan waxa ay macnaha ay ma garanaysaa ay nagu dhaafaan male hadday ma garanaysaa haddaan ku kala yihiin matalan jarman oo kale haddaa yihiin ama astreliya oo kale haddaa yihiin ama amerikaan oo kale haddaa yihiin maskaxda inagu dhaamaan waa dhib male macnahaan gumaysta laakiin dad anagoo kale oo waliba naga yar oo weliba di ma garanaysa waxba inaga horeynin oo maskaxda yar un ma garanaysaa inagu gumaysanayaan ama qoriga marka igaraal ahaa xoogaa ma garanaysaa waan kulelay staji walaal aad baa run waan garanayaa emotion baa tahay waa xaaladda gumaysiga ani kusoo koray baa tahay waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaalida labadaba waa Soomaaliya labadaba waa Oromo iyo Soomaaliba labada
haddaan iraahdo soomaali baan hay waan dhihi karaa, haddaan iraahdo oromo baan hay waan dhihi karaa, adiga hase ahaatee adigana saas waad dhihi kartaa, oromaan hay soomaali baan hay. Sababtoo tahay sidiiba markii dhoweyd baan kaa maqlay anfarta iyo oromada dadka walaalayna markaa tirada, aad baan kugu faraxsanahay, macnaha farxad niyadiida marka wallahi waxaan macnaha sidaan kugu mahadcelin karaa. Dee ma garanaysaa ma haysta moogtahay, waad aad baad u maxsantahay, macnaha walaaltinimada ay wadnahaaga ku og tahay. Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, fariin fiican baad dirtay caawa. Waxaad dadkan dabadhilifka ah ee Soomaalida ah waxaad u caddaysay inaysan wax Soomaali Itoobiya la yidhaah jirin, inaynan oromadu ayna Itoobiya ahayn. Waa fariin aad u wanaagsan. Waxaan jecelnahay inta hadhay haddaad wax ku dareen inaad afromo aad ku hadasho ood iyo oromadana la hadasho. Ayaa faraman waan ku hadlay intii dambe ma garanaysa dabaqodhida la siinayo 2,000 bir oo maanaha lasoo dirsanaya shaqaalihii dadka hadday u noqdaan carabta iyo macdanka, shaqaalaha hadday u noqdaan waa iska caadi, laakiin dadka xabashada oraysa oo aad maanaha shaqaalaha u noqoteen oo isdilaysiin 2 dilmood oo maanaha dilmada 2 dilmood oo u gaadhay soomaalida iyo oramada, waan ka xumahay maanaha, aad baan ka xumahay. Nin soomaali hadduu dhinta anigaa dhintay, nin oroma hadduu dhinta anigaa dhintay, maanaha mana aan ka faa'iidaysanayna inay jirin hal la ogaado soomaalida labada dhinacba, waxaanu sheegaya macnaha inaan faa'iido aan ka helaynin inay jirto hal la ogaado. Markii dambe dadka dhee lasoo qacay oo oromo ama soomaali hadday jiraan, macnaha waan ka xumahay. Sidaasoo waxaan maanaha salaantii ku dambeysay dayaaf soomaaligii ba iga tegay aawada iga raal ahaa soomaalidii, maanaha saaxiibo badan baa lahaa soomaalidii, kuwaana ma garanaysa qurbada in badan wada joogi jirnay iyaa jooga. Marka insha allah khayr baan ku rajaynaya inta yarada afarma in yaraan afarma ku hadlaya. Ku hadal waa la hadal, dad baa nala jooga. Aad baan kaaga mahadelinayaa dhageyfatada ummadda Oromo TV, akasuma umani Soomaali qan adduunyaa taraara jirtan hundi qaysano, akasuma TV afmerin arra obluma fi kabada nujidula kabo gudda haagada tomo jannaani, akasuma ummadda Soomaali qan dhukaysa jiran qan akasuma garte Oromo Soomaali qaysa jitu kabajaran nulamaana kawonji jiran numbarabade chumarif nuti umani Oromo TV umani Soomaalida ummadda kuushi ummadda dhala tokko ummadda dhiga tokkoti ummadda waaqandan tokko jechuudha, aadaada ku afaan tokko walitti qabna jechuudha. Kanaafuu bakka jirtanitti biyya jirtanitti ummada soomaaliyeeti wajji laba wal qabajani ixtiraamii qabajaani salamaan jiddu akka jirtuun barbaada jechuudha. Maaliif ummanni wayyaanidha waan immooti beeldii finnutti fayyadamte wanti kana akka nuti rakkoo la dhageysanoon yoonu goote nuuf faayidaa akka hin qabne, yookaan immoo wayyaaniin umriisii dheereeffachuudhaaf waan deemtuuf umriisi akka hin dheereeffanne, yookaan immoo umriisi akka nurra dheereeffachu, yookaan immoo sagantaata nuyidu wal jite du'a, yookaan immoo dilma afaan soomaalii jiran du'a gama lamaaniin amma dura ummata soomaalii killii shanii ajjeesa turtee fi ummata oromoodha ajjeesa turte siyaasa isii dheereeffachuudhaaf akka nuti hin fayyadamneen isan hin jira. Kanatti aansuudhaan rakkoon nama soomaali rageessinee akka ummata oromoora rakkoon geetti, kanammoo oromoo rage akka soomaali rageetti hubachuu qabna jechuudha. Ummata tokko jechuun nuti jechuun ummata tokko jechuudha. Kanaafuu waan inni isinirraa barbaadu tokkummaadha. Tokkummaan afaan soomaaliiti nimada waan jiran sun jechuudha. Tokkummaan isinirraa barbaada jechuudha. Baay'ee isan galatoonfadhaa, TV afmeerillee baay'ee galatoonfadhaa, galata guddaa qabdanii waad maxsan tahay walaal. Aad baad u mahadsan tahay, mar kasta naga soo wardoon insha allah barnaamijka markaa ku jiro waan ku baahanahay. Insha allah caawadan, laakiin waxaan idinka rali gelinayaa macnaha af soomaaliga iga tegay. Waad garanaysaa waa ciilka iyo aad baan xanaaqsanahay sababtoos macnaha hataa luqada carabiga inaan ku hadla waan jeclahay, laakiin waqtiga imanka waqtigana ima haysin, waqti kalean macnaha ku hadli doona haddii aan la idmo. Marka taas sidaas ayuu nabadgelya walaal. Ay walaal aad baad u mahadsan tahay. Waaw, maasha allah. Dhammaantiin soo dhawaada, wiilkaas wuxuu yidhi shacabka Oromiya iyo shacabka Soomaalida waa walaalo, waa deris, waa dad kushitag isku ah, waa dad wax badan wadaaga. Wayaanaha ama tigreegu waxay rabaan inay isku keenjabiyaan, waxay rabaan inay halgankeena ay naga soo leexiyaan oo Soomaalida aan dagaalano, Soomaalidana ay halgankooda kasoo leexiyaan inaga nala dagaalanto. ka feejignaada fariintaas ayuu u diray shacabkiisa oromada. Waad fahantay baan umaleynayaa. I hope that everyone is enjoyed tonight.
programkeena intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasoo joogtaan. Tikraga cool lama nihin, hadday ku noqdaan dhulkooda cool lama nihin, laakiin markii ay kuleen wax ku adoonsanayaa oo dadkaaga ay dhibaateynayaan, dee markaa waxay noqonayaan cadow, bay noqonayaan. Laakiin human rights issue marka la fiiriyo, then suurtagal maaha in this century in cidna maartay la gumaysto, weliba afrikaan suu sheegay dad aada u yar inay adoonsadaan ummadda oromiya iyo shacabka soomaaliyeed. Waqtiga ayaa igu yar, laakiin qof kalaa soo galay, timena ma hayo, waana ku daalay baal. Hello? Hello? Marka waan idin salaamayaa, nagayati everybody, nagayati bula, soo barya, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Last calls. Hello? Hello? Welcome to Salama, inshallah. See you tomorrow. Another program, Hadi Aledmo. And Ayan Suga Madonna. Welcome to Salama, and Hadi Aledmo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si vous combattez